أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا شرف إياه إنا نكسو دوي حفلة دان لوردي غي ولاشين روضو عبد الله أولاد وأهيد قبر هير كولومبس أهيد ودن كي يكون نقطي إلهي محانكور هذا كم من نقطي معمولياشا هادنا أه قدومي هادق مدوى برئي مغالد حمر مركا روضو waxa sharafno amarka roodo ayadoo mool bree Columbus ahayd haddana ayadoo kamid mas'uuliyiinta wadankii noo aaday inay soo noqoto ayadoo naga siin doonto warbixin wadankii iyo waxyaalaha ka jira hadii Ilaahay ilaado xafladan oo gabdhaha reer Columbus dhamaantood soo qaban qaabiyeen dad badan oo mas'uuliyiin ay joogan waxa kamid walaasheen maxan ku raadaa Maryan Cali Umar oo ayaduna ah qof ka shaqeeya Soomaaliya awl reer Columbus ahayd waxaa kamid ah Safiya Tusmo oo gabar maxan ku raadaa ayaduna qof martile waxaana la joogtaa Khadro maxan ku raa Maxamed Shiro ayaduna gabar aad activist oo haweenka iyo hawlahooda iyo hawlo badan oo community ka qabata iyo dad badan oo fara badan oo maasha Allah community laf dhabarkeeda ay caawino jooga hadii Ilaahay idmana waxa dhici doona in maarta warbixino iyo waxyaalo kale gelsan dhageysano maadaama aan maartay wax yar soo dhoweynayno taa waxaan jecelahay wax yar soo dhoweynta inaad aan u qaadno walaashayn wax yar oo maxan ku raadaa mira ah xaflada waxaa loo dhigo lagu xurmeynayay hooba yoo heede hooba la yoo he xaflada waxaa loo dhigo lagu xurmeynayay la yoo heede hooba la yoo walaashay roodo aqli lo taqaniine la yoo heede hooba la yoo wa gabar wadaniyo wax barato walaal jiraa la yoo heede hooba la yoo wa gabar wadaniyo walaalo wax barataaye hooba la yoo de hooba la yoo wa soo dhaweyne allow ay sanaga dhimaanin hooba heede hooba la yoo wa soo dhaweyne allow ay sandeeraanin hooba heede hooba la yoo hooba la yoo heede hooba la yoo intaas waa soo dhaweyntii roodo oo leenahay welcome mar labaad Columbus ahaayo oo ah gurigaagi labaad waxaan leenahay markowaad iyo mar labaad soo dhawow haddana anagoo programkeena sii wadeena waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka bal walaashay Tusmo ayaduna ah gabar wadaniyada suugan yahanad suugaamintu bal ha israaceen assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu aad baan idin salaamayaa dhammaantiin haweenka Soomaaliyeed ee caawa goobtan isugu yimi anigu kuma soo talagalin markaan maqlay baa inay sahre imaneyso ani markaa waxaan is iri shacabiga baan ku jiraa marka walaashay waan soo dhaweynayaa idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin gabadha Soomaaliyeed ee halgantay ee dadaashay ee magaalada Columbus iyadoo inala joogta ka bilowday bilow inay wax barasho buug iyo qalin qaadato ilaa heer jaamacadeed gaadhay maantana nafteeda u hurtay wadankeeni oo arkaysan waxa ka dhacay ragii ka soo baqdeen ay ka soo carareen inay iyadu u noqoto oo degmooyinka degmo kamida degmooyinka ugu dilka iyo dhibaatooyinka badan ay nafteeda u hurto oo isku daydo ummada Soomaalida inay wax la qabato anigu waxaan leeyahay hero aan waa hero baan leeyahay waa nafti hore weeyaan qof kasto oo taga Soomaaliya oo dar Ilaahay u taga dadka Soomaaliyeed inuu wax u qabtana waa qof naftiisa inoo horay inaga inoo horay because anytime mashaallah anytime bay wax gaari karaan laakiin iyadu waa idinka arkayo waa hooyo sideenoo kale aan awlaad haysata haddana hawshay haysa hawl sahlan ma aha waa hawlahaasi nin wax boobaya oo opportunity isagu wata unba halkaas taga oo doonayo mortgage kiisa inuu bixiyo to be honest dad badan ba waxay u tageen inay their own needs u sameeyaan laakiin haweenku way ka qalbi duwan yihiin ragga waxay doonayaan haween iyagoo la mid ah oo walaalahooda oo dhibaateysan oo maalin walba meed aasayo maalin walba agtooda lagu dhimanayo markay arkaan I don't think iyagu waxyaalaha inay haweenku sameyn karaan haweenka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay qaar badan oo inanta la mid ah ka soo baxaan oo imaaragtay halgamaan
ilaahay uu baneeyay haweenku inay xukun qabtaan balqiisaba waxay ahayd boqorad ardushaam ko dhanbay xukumeysay inkastoo culimo badan ay halka fadhidoonaan business ka galayna hayn hadana haweenka maaragtay waxa la idhoolka wadaf ma lagu deeyay ragga Soomaaliyeed inay bal 4 sano natiijabiyaan way fiicnaan lahayd oo nagu tijaabiyeen anagu dal ma gadneen dal ma soo qixin dakada ma iibineen ee dad dhibaateysan ma dhiibneen you know wax badan baan bedeli lahayn to be honest waxyaalaha ragu sameeyaan inagu ma sameeyneen aan waxa darkaysa ragii wax badan oonan haweenku ayna sameyn karin inay iyagu sameeyaan dhulka Soomaaliyeed aan waana la wada leeyahay waana la kala leeyahay meelo waxa jira public garden uu leeyahay oo inagu wada leenahay ay riboodada kamida dekedaha kamida ee wabiyaasha kamida meelo waxa jira codkeena laantoodan gacanteena ka bixi karin oo inagu dhan u simanahay halkan aynu nimid mareykanka wuxuu doonayaa inta kiniin lagu wado intaad ka dhimanayso ilmahaagana iyaga doonaya inay hantiyaan kuwi aynu dirsanayna siyaasada kuwi noo sidoon khayrba noo sidin bay noqdeen waxay sameynayaan waad arkaysan marka walaashayeen waxaanu leenahay don't give up kullay wax badan ayaa maad aragtay aad lagu doon maragtay aad arki doonta dad badan oo ku yasaya dad badan oo doonaya inay booska ka riixan anaga we got your back baan kulanay hadaanu nahay haweenka reer Columbus we support you marka waxaanu leenahay kib goowin aad baan ku salaamayaa dhamaantii waan idin salaamayaa thank you very much microphone kiyani marka la isku kaayo dhiba wax badan baa iga soo booda iga qabta thank you assalamu alaykum ma sha Allah khayr far badan Allah ku siiyo waasay walaashayn sheegtay runtii gabdhuhu waxyaalo badan bay xeeliyaan sababtu waa hooyo hooyo aba marka isku naxariis ma ahan marka gabadhu marba way ka naxariis badan tahay ragga wixii aalban soo qaxay rag bay ahaayeen dowlad noo dhisan tahay hadeena waxa wali dabada nagood waayay marka rago waxa leena ka fariisay dagaalka oo nabada qaata nabada alaah intuse intaas aan ugu duceyna wadankina loo duceyay hadana waxaan mikrofoon ku soo dhaweynayaa walaashay qadro maxamed shire oo ah maasha allah tabaarakallah dadka aad iyo aad ugu halgama wadankan iyanay wax noqdaan gabdhuhu iyo inay meel ka soo baxaan habeen wanaagsan good evening mar labaad soo dhawaada caawa waa badan yihiin dadka hadalka badan oo oratoriyaasha ah roodana waa noo fadhidaa oo rabna inaan ka hadalsiino kaliya ma aha inaan ammaan ku shubno rooday inay haliyay tahay iyo inay geesiyay tahay warbixin baan ka rabnaa ayada caawa loogu fadhiyaa sidii inteena kale oo dhan noo confess garan lahayd oo noo kaxayn lahayd anaga ayadu waa wada hadalnay waa ku raacinaa haddaad waaberi ka samayso Columbus meel haddaad noo xirto airborka iyo u dhaxaysa iyo degmada Waaberi waxaan leenahay inteena iyo in kale oo badan ba Waaberi waa naqaana waa meel qaali ah oo muhiim ah ay gobolka Banaadir waxaan u maleynayaa Waaberi inay meel walba ku taalo tuulo gobol walba Soomaali ah iyo meel walba Soomaali leedahay inay tuulo ama degmada Waaberi inay ku taalo waa magacaad loo jecel yahay aniga gaarigeyga xataa Waaberi waay hay u qarxinin odagaygu wuxuu yiri degmada Waaberi anaga aan lagu magac daray marka intaas waa kaftan waxaan leeyahay mar labaad waxaan ku faraxsanahay inay roodo halkaan noo timaad caawa oo dib noogu soo noqoto ayadoo shaqo badan qabatay dad badan oo anaga naga mid ah way fiiriyaan way la socdaan telefishinada iyo waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay degmada Waaberi waa meel aad u halis ah waa meel mar walba ay khatar badan ay ku sugan airport degmada Waaberi ku yaala rooda xataa waxay nagu la kaftantay inay xalane degmada Waaberi ku yaalo tay xalane gashay tiray haddii nimanku ka baqayaan this is my district waan galaya marka geesinimadaas iyo sharaftaas waan roodo waan ugu hambalyeynayna waxaan leenahay anagoo reer Ohio ah waxay noo tahay farxad gaar ah in gabadhaas soo kale iyo gabdho badan oo sidaas oo kale dalka wax ka socda dhexda uga jira oo shaqo dheeraad haya oo aad iyo aad kartidood u muuqato inay reer Columbus u hayeen hadaa waxa la sheegay inay Maryan Cali Umar ayaduna joogto oo dadkii halkaas aaday oo waqtigooda iyo naftooda galiyo halkan howlaha ay ku hayeen iska duuduubay gabdhahaas oo u mahadcelinayna khaasatan waxa u mahadcelinayna roodo waxaan leenahay roodo soo dhow gabdhihii waa sheegeen inta hadli doontana waxay ku leeyeen kulay waa ku garab taaganahay adaa laga rabaa sidaan kuula shaqeyn lahayn degmada Waaberi iyo degmooyinka kale oo dhan oo gobolka Banaadir shaqo badan iyo wax badan u baahan yihiin anoo
لاتن إسديت سنة تجين حمر أيام تجي ميدي لصور دافي حوجا يرو وحن لكل ما حنون يرو سيسنال أما وقتي أنا قصدي حمل موت شوقة هذه آد بي وقرشه يجي يسدي عند مع سنة وحدهم إسكو بدلين وحيالها وحد أسوقات ماشى سنة حوجا يركو حن وسدين وحواي أنا قو أوبرتي مدلير قرب شوقة ها أوبرتي أنا بلاسينا ون يلوعي أيام مركي حنون كي قبتي أنا قو ولي بحدي كرا إلا يبقى عند سلوكشرا لكن قاعد في عنا كشري ده مسؤولين هو دولة كتر سنة وما يلا معركتي عن هلي كرا وحي مركز وقو معقول سن وكير أيان شوقي هادنا واحد صو أركي أمبلاس بالهويري مركان جذه ذي قالي وحن إير هاد محاب قاري عن أمبلاس لو ذا جا وحن أمبلاس وقاني no medical component whatsoever وح دواء كمعرك نين دلني رأه جيسي أهبا وذي وكل يبو نقصي يبو جارسي حالي جارسي استال مدينة استال كأذ أبر برسنا وحن كحوم هذا إن استال كاس ويهي أنا أبهي وحوها الله ونحرس تعيدا كبوليس كسومالية شن سنة أنا وشرا تلالك أوري لجيسي استال كاس وروح دي واجس لها هذا ملهين لكن وحن كلوك فرح سنة إن ضد بدن أو أتفحيتي إنه وحاس إيه وحلا مذا بسوع عليان إنه يشران أو روض كمتها إن أنا جا إنتي أنا هل كان جوجنا أن تاجرنا وضن كي أرجنا معنا أنا واسك حنون صدي ماشي دختر كي وح وأكل ولا لك وح كفكرة ما قفف صوم عليها ما نور بشرنيس أو لقيا بقى أذيك ضدك كود جرمنا أي دريال كاس دق دقاي دختر هبل وياه إيه كان إيو وحنا كلو ديدين استالك تركي اللي جي حير ورحنون كوا مدير وايج باياي استالك صوم على اللي جي استال مدين دين عين جرة وحالي رسال مدينة والوانو دو ياه والوغين كرا مرة من استال تركي جينا هادو محال عاي وكفر حسنا هاي دولو تركي قعانتا ينو جيستي يو سومالي نمادة مارت مصر نمادة يو سيدي سوماليا امو جسي اني ودن يدد مهيمة اي سومالي دو اهان شرط ايها دير رتاه سومالي دو مركي دولو دو هيد ودولو دو فيعان هيد وقامياش فيعان لهيد تركيا waxay ka mid ahayd wadamada aan aad u garab taagneyn oo waxyaalaha ama islaamnimada ama civilization ka ay ugu jiraan Soomaaliya dadka lagu tashaday ay aniga oo saas u og hadana isbitaalka wuxuu ahaa digfeer oo la dumiyay waxa ay leeyahay war marba digfeer haduu sidi u dheereen isbitaal madina leegay marka taariikhda soo noqnoqonayso hadalka inaan ku dheeraado ma aha gabdh kalena waa iga dambeeyaan roodana waa sugeyna waxaan meesha ka soo arkay hadalkaygaas uga danlee haddaanan wax qabad geyn oo hadal kaliya hal qof oo inta tagay asagii halgamay oo rood hadda dadkaas ay tagtay badaas ay ku dhaxdhacday shaqo badan bay qabatay waa loo dhaarta maalin walba ilaahay aaminta haddana anagii markay noo timaad inaan casheenin kaliya inaan wax qabad geyno marka waxaan anigu caaw ku baaqi lahaa rood meeshaas ay noo baneeyneyso oo Columbus loo bixinay inaan ambulance ka dejino marka ina hadal ku dheeraado ma rabo saaran ku celinaya mar labaad waxaan idin kaga mahadcelinayaa inaad maartay caawo halkaan noogu timaadeen walaashin roodana soo sharafteen assalaamu alaykum good evening again waarno aan balaasad dhahay inta xag la geeyo lagu qoro Columbus slash waabari waa hata waxaan ugu waxa hadhow nagu deeyna magaalo kasta dadku isku deenogiin hadhow waxa laga yaabaa inta gobol inay mid walba leeyahay lootadii adduunka oo dhan London maxaan ku raadaa la yiraahdo hodan haddana markaas waxa socodaysa marka waa tartamaya Soomaali maanta tartana runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxa leena meel bay joogaan ba wadankii waana suu yahay hadaan dadkeena qurbaha tagaysa wax ku celinna waxba kama soo ahaanayaan marka waxa la gasho wadankii oo hal aad oo la soo fiiyo aniga samarkii baan tagay runtii aad inkastoo muddo yar joogay aad bay halka abaad uga reesalay halka runtii qof walba 10 sano maalid ko saar xaq aad u toga keenan sababtoo cunto organic la cunaya marka hal is arusha diilaada haddana waxa insha Allah ku soo dhaweynaya walaashay Maryan Umar say iyaduna bal wixii ay dhinaca banaadir beerooda ka timayna dhinaca kale oo soo wax Jubaland bay ka tid marka hadda balaad labada duco hor markooda bay ino soo sheegays bismillaahir rahmaanir rahiim kulgi waa mahasantiin caawa oo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan dad badan oo aan hilmaamay halkan ku arko magaaladaan aan waxaan ka maqnaa since 2012 almost 6 years aan ka maqnaa oo aan ku maqnaa Kismaayo marka runtii dad badan oo wajigooda iga dhumeen baaban hadda halkan ku arkay marka runtii aad baan ugu faraxsanahay anigu Columbus aan ahaan jiray
reer Columbus baan ahaan jiray badhaadda reer Soomaaliyana let's burir dad way ee marka waxa weeye even though hadda Jubaland aniga aan ka imid laakiin aniga runtii inside dadka nagii Soomaaliye soo joogo wax ku soo bartay I still feel in aan laanyadan aniga aan runtii wali ma adjust garaynin ma garad marka laakiin haddii dantaan ugu qasabtay oo meesha la tagay horta walaashay rooda waa ku faraxsanaa caaw inaan inta isku aragno ee runtii xamar waan tagaa aniga shirar baan u tagaa laakiin marka haddii maba aan ogeyn inta ay igu gaaraysaa inaad gudoomiye ka noqotay ee sababtoo ah runtii xamar markaan tago shirka markaan galo anagu waa iska baqnaa anaga magaalada Kismaayo outside ka ma ahe xoga xamar waa dhaana markay qaraxyada noqoto marka I feel runtii inaan waxaan dhigi gabdhahan saaxiibado gurigooda ku dego gurigaaba kama baxayaa aniga I will stay halkaan sidii iyadoo naftu meesha ay ugu celinaysaa laakiin waxaan idin sheegi roqoda waxay ku jirtaa khatar meel aad khatar u ah especially inta ku dhimatay gudoomiye la dilay oo xamar lagu dilay waad la socotaan dadkaana waxay target gareystaan dadka qiimaha leh oo dadka wax ka bed wadanka ka bedeli kara oo wadanka wax u qaban kara that's their target kama aha inay iska dilaan xataa of course dadka shicibka waxay u leenahayaan miideeda ha laga arko inaan wadankii nabad ahayn wadankiina deganeen laakiin specifically dadka ay dilaan waxa weeye dadka ay og yihiin wadanka inuu hadda wax ka ka bedeli karo hadda ma batuulo maamadii oo ururka haweenka xamar waad la socotaan allah u naxariisa wiilkeedii waa ku dhintay gabadhii ku xigtay waa ku dhimatay iyada target ahayd so when they see somebody oo iyaga qiimo leh horta targetkooda taas waay marka laakiin waxa runta ah qofna waqtigiisa ma dhaafahay waxa weey wixaan ilaahay markuu saacadaada dhameeyo unbaad horta dhimanaysa annaga hadaan Soomaaliya joognana sidaasan runti ku shaqeynaa wadankii roodo kale wax way ka bedeli kartaa runtii isbeddel weyn baa jira wax badan baa laga qabtay dawladdan intay hadda dhalatay of course dawlad kasto dhalata dulduleele laga waayay mahay ee khaladna waa dhacaya laakiin haddana waxa weey wax yarka ah oo aan haysano waxa weey qof kasto oo Soomaaliya inuu taageero khaladna khalad lagu masaxo haduu khalad dhaco khalad in lagu saxo waa khalad laakiin hadii wad dawladdan la dumiyo oo hadda dhibaato dhacdo then what is going to happen waxa weey dadka hadda qeyli hayo dhan haddana wadankii aba khatar ku jira in la qaato soo horta arin serious aan ku jirnaa ilaahay un baana naga bixin kara dadka Soomaalida ah baana iska bixin kara sababtoo ah Ethiopia iyo meel kasta iyo wadan kasta inaan ka complain gareyna aniga runtii uma arko sax because waxaas wada waa dad Soomaali ah you know if you adiga aadan dhibaatadan wadin qofna kuma imaanay marka waxa way horta dadkeena aan qabsano dadkeena aan banish gareyno dadkeena aan wax u sheegno wadamada shisheeyaha kuma imaan karaan without your people Soomaalna garan marka roodo waan ku faraxsanahay xamar bay iyadu ka timid annaga Jubaland hadaan nahay runtii adeed xamar haddayna degin oo xamar wax noqon Soomaaliya meel wax noqonaysa male horta taa in la ogaado waa realitygana waay taas waxaan ad arkaysaan iyo Puntland iyo Somaliland iyo shabeelhir shabeelle iyo runta haddaad rabtaan xamar unless ay degto Soomaaliya ma degayso xamar unless dadkeedu garto inay wadankii soo celiyaan Soomaaliya waa la qaadanaya adinka waxaad ka hadlaysiin wax minor ah baan anaga ka hadlaynaa iyo wadankii Soomaaliya la dhaho Soomaaliya waa very serious wuxuu qatar ugu jiraa in la qaato and the reason is kullay roodana way ka warqabtaa reason is dadka nagii baa la kala gadanaya waxaa nasiib darro ah qofku inuu shilin ka doorto qarannimadiisi Soomaalinimadiisi wadankiisi uu ka heli karo shilin uu ka samayn karo uu dignitygiisa ku ilaalsan karo laakiin markaad anigu aan hadda wadamada dariska ahay of course sida maanta Soomaaliya aan u galahay aan u gali lahaa
sababto I don't want inay Soomaaliya madaxa kor u soo qaato. I don't want Soomaaliya inay dawlad noqoto. I don't want Soomaaliya inay challenge iyaga la gasho oo ay qaaradii oo dhan geeska Afrika markaad fiiriso wadanka ugu barwaaqo badan resource uu ku jiro waa Soomaaliya. So wadanka saw lagu dagaalamaya ka soo bilow raas casir to raas kamboni wadan barwaaqo waxaan isku haysana gaajada waay waxaan isku haysana waxa weeye dadkaas wadaadada ya do you think niman ka sa dagaalamaya ya hubka si ya nololay do you think that kuwa anaga nala joogo nala shaqeynaa iyaga nala shaqeynaa runta marka rabtaan soo Soomaaliyeey runta marka rabtaan waxba runtii anaga alxamdulillaah wadankan waa ku noolahay home is home aniga markaan check up raba I come here ilmaha igu waa joogan laakin inside of me I know this is not mine I know Somalia is mine. When I go to Kismayo and I sleep my house, gurigayga markaan seexdo waxa waa wallahi sida aan u seexdo inaan hadda u seexanin halkaan. Fiiriya, I feel happy. Tarishada had furan, waad iska seexan, qof ku midabta koor haya ma arkaysid, all people they look alike, waa isu wada egnahay. They are my people, qabiil wax ka fikiraay ma leh, runta markii la rabo markaa. roodo horta waxaan ilaahay uga rajaynaya in ilaahay ku guuleeyo meeshii ku jirtana waa khatar anagana ilaahay aanu ugu wada nabadgeliyo laftanadu gaari baan saarnaa laakiin hortiisa lagu dhigi karaa wax it's possible magarat soorto dadka khatartaas lagu wada shaqeynaa because qol kuma jireyno qof qol ku jira waa qof aan wadanka u shaqeynay laakiin qofkii soconahay waa qof ka khatarta galay marka I think roodana waa very active and I'm sure inay wax ka qabanayso meesha ay joogto gabdhuhuna runtii waxbay ka qaban I wish gabdh badan oo adinka idinka bidhay inaa tagi lahaydeen oo wadankii wax ku kordhin lahaydeen laakiin I think ilmahaad korineysaan anaga ilmihi waa ka baxna waqtiga waa noo waaweynaadeen so even though rooda ilmahaada yar yar yiin oo geysay laakiin aniga ilmahaygu way waaweynaadeen marka I can go around laakiin maamooyin badan oo ilmo korinaya idinku jiray marka waa mahadsantiin rooda ilaahay baan ku barayna inaad ku guuleysato insha Allah waa mahadsantiin adinkana salaam aleekum aan waa mahadsantiin horta waxaan ka imey muddo waxaan hadda idin la joogaa 25kii oo August aan wadanka soo noqday waxaan maqnaa 2 bilood iyo 28 bari bil iyo 28 waxaan ku maqnaa Soomaaliya ilaa garoobe ilaa gaalkacayo boosaas qardho beedabo xamar kismaayaha magarte en wadankii wuxuu u baahan yahay anagu noo baahan yahay wadankii wuxuu u baahan yahay Soomaalida qurbaha joogto in la noqdo waaye wadankii wax badan anaga in aan ka bedelno waaye wadankii wadanka aniga aan soo arkay wuxuu rabaa adiga wax badan in loo dulqaato wax badan la qaban karo aan qaban karno anaga dadka inta aan ku wada joogno meesha qurba joogta meesha martaan horta ku wadanahay muddo waa wada joognaa qurbahan ilaa 1991 up to now qurbahan joognaa aan wadanka ka soo maqnaa ane waana exaarin waa noqday een macnaha maan filayn soo dhaweynta la soo dhaweeyay iyo sida lay wadawaday iyo sida dadka isugu dhex jiraan iyo waxna laga dhaadhiciyay iyo qabiilkan socdo iyo waa la isdilaa iyo waxas been waay adigoo magaalada dhex taagan qarax dhaca kama war qabtid dadka banaanka jooga soo hadlaay leh qaraxa dhacay ma fahamti qarax dhaca sheegaysay miinahan ugu dhacdaa deerabto life ka meeshan aan ku heysano dad baa u heysta nolol in nool America ama qurbo ama Europe inay nolol u taa nolol mataal ilmihi life keen waa baabay nimankeen haaf waa wada baabeen awlaadeen waa dhibaateysan tahay ma fahamti wadankeen aadanaan maqleysa waa lagu duceynaya waa isku naxariisan lahayn because Ilaahay wuxuu yiri marka isku naxariistana idin naxariisana waxaan isku heysan ilaa hadda ma naqaan midaada kale anaga yaan in israbine sidee qof ajnabi ama oo diin gaalays soo noo raba kara anaga is cuneynabe qof sheey ku midilay ama wiilkaaga ama adeerkaaga ku dilay qabiilka xataa lagu ma soo diray
waa wax laga shaqeeyay waay wadanka aan soo arkay marka in loo dhiga adeega waay anaga wadanka maalintan kasoo bixin maanan islaheen diba Soomaali ama u noqon doonta ama arki doonta laakiin maanta Soomaali inaan ku noqono ama uu wadanka inoo baahan hadaan dareemay maanan ma h aan maanta dowlad aga soo shaqeeyay iyo maanan gaarsiisneen laakiin waa ku soo koray waa ku soo aqliyeystay iskoola soo dhigtay high school aga soo baxay uligay baahi maana arkin baahi ee dib ee qahar ee dhibaato nolol xun kuma aan soo korin ana askari ay dhalay en wadag wax badan u qabtay ama macnaa waalgami civil work dadkii lagu dilo kamid ahaa allah uu naxariisto alxamdulillah wixii dhacay waa dhaceen maxaa hadda dan ah waxa dan ah waxa anaga jarnationka waxa adduunka anaga ilaahay subxaana qaadir ah oo hadiyada noo sii in waasha wadanka lala tago ah ilmaha is not fair ku hayo waa run is not fair meeshan ku yana is not fair laakiin wadanka adey joogi lahayeen waxba la qabi lahayn dadkooda markii aa u sheegto Soomaaliyo Soomaali waxay u malayaan meel dadka la cuno may ma aha diyaaradii markay arkeen Soomaali miya meeshan saan ma ahayd ayay salbaraas ku noqotay saan ma ahayd maxaa waay saan anaga wali waa baabacne qarna ahaan jirno waagaas ma fahantay haddana warku ma sii dheeraanay salaamu calaykum gabadhaan waxa walaashi ah roodaba adey baxday oo degmada waa bari la leey degmada waa bari macnaa magac u yaal waaye laakiin waxa u baahan tahay rood in anaga garab noqono in aan wada jir noqono in aan hal akoon suubsano dadku waa baabacsan yihiin dadku waa dhibaateysan yihiin dadkan suududka soo gishto meelaha soo istaagay harkina caawinaad u baahan tahay ambalaaskaas ee walaashi ka shaqar siisay waa gadi karnaa aa waa la gadi karaa bal aan dadkan u tusaala u noqono waana gadeena insha Allah ha ilaahay aduu yiraa rood degmada ka waxaysay degmada in la xaq waay waa barida la sheegay dib habeen badan u baahan tahay xaq iskooba badan in la qaato oo la xaq waa inay arkaan waay marka u tagto xileen goorma baxaysa ma baxeena meel uma socono baasboor abaay maraysay sheegtana waa ruxamar oo degin meel kale ma degayso sababtu waxa weey qofka binaadanka xagee ka noolay wadnaha hadii wadnaha ku istaago hore ka dhimanaysa xamar waa wadnihi markii wadnuhu qofka ka caafimaad qabay inta kale waa caafimaad qabaysa ilaahay waxaan ka baryeynaa in dadkeenu gartaan waliba rageenu gartaan lacag kastoo la siiyo inta lagu dilo hadhow meel wax la uga tagay markoo lacagana siisanine wadanka u naxaan leena haddana waxaan ku soo dhaweynaa mikrofoonka roodo insha Allah roodo waa kana hadda caaw lagu fadhiyaa qiirada ee sadan fariistama inaan dirimo aan a'uudhu billaahi min ash-shaytaani r-rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim raa'o haya caawa waa soo dhigateen waana sheegateen aan adii aan in kugu mahadcelinaya marka ugu horeeyso waxaa u mahadcelinaya dhamaan gabdhihii walaalaha ee xilka iska saaray inay caawa kulankan aan quruxda badan ee noo soo abaabulaan inaan ku wada sheekeysano aan afkaar isku weydaarsano aqoon isku weydaarsano aan ku wada hadalno oo noo suura galiyo waxaan leeyahay Ilaahay qeyr badan ha idinka siiyo aad iyo aad u mahadsantihiin aan waxaan kala u mahadcelinaa dhamaan wajiyada quruxda badan ee hor fadhiyo ee caawa noo yimid oo mar hore igu dambeysay qaarkiina sanad iyo ka badan ba aan is arkin caawada reer Columbus meesha uma aysan kala harin west iyo east iyo north meel kasta ay joogan waa imaateen haweenka Soomaaliyeedna caawa ee Roy Ohio adiyana ugu faraxsanahay isku imaanshihiina iyo waliba afkaaraha iyo raayiyada kala duwan ee idinka soo baxay murtida leh waxaan leeyahay Ilaahay in qeyrha idinka siiyo waxa xaqiiqe oo aan iloobi karin markasta iyo gobol kasta iyo meel kasta oo aan tagno geerida naxdinta badan leh ee iska daba geeska ah ee reer Ohio soo gaartay Columbus soo gaartay waxaan ogahay 17kii dhalinyarada ee dhimatay qaarkeen si kasta ay ahaataba inay ula xiriiraan ama waalid ha ahaadaan ama sah ha ahaadaan walaal ama daris ha ahaadaan inay taa geeri aad u naxdin badan ee reer Ohio soo gaartay gaar ahaan gabdhaha reer Columbus waa geeri aad iyo aad u naxdin badan Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dhalinyaradii reer Ohio ee ku geeriyootay magaaladan eheladiina Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo sidoo kale sida ogtihiin dhacdooyin aad iyo aad u naxdin badan iskaga daba dhacay magaalada Muqdisho
wadanka Soomaaliya gaar ahaan degmada Waaberi een shalay ugu dambeeyay wad ogtiin dhibaatooyinka soo gaartay iyo dadkii ku geeriyooday qarxii soo gaaray waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto inta dhaawaca noqotayna Ilaahay ha ka kiciyo oo caafimaad degdeg ah Allah siiyo inta een wax ay ku soo gaareen Ilaahay ha ka soo kabo inta ku dhimatayna Allah u naxariisto waa wax aad iyo aad looga xumaado saacad kasto in qof Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ama lagu dhibaateenayo ama sidii lagu dil lahaa qof uu ku qorsheenayo Ilaahay marka waxaan ka baryaa arintaas inuu Ilaahay naga samato bixiyo een ree ohayo waxyaabaha kale aan rabo inaan idin kaga mahadceliyo oo qaarkiin aad ogtihiin oo aad meelo badan ka maqasheen qaarkiin kale aan rabo caawo inaan ugu hambalyeeyo waxay tahay ree ohayo abaarihii ba'naa ee wadanka soo gaaray ee gees walba wadanka gaaray gacan weyn ka geysatay dhalinyaradii ree ohayo istaagtay bilihii la soo dhaafay waxay aruuriyeen 110 kun oo dollar meel kale ma aysan geen ee waxay u dhiibeen meesha isteediyada kale iyo gobolada kale laga looga dhiibayay ama NGO-yo looga dhiibayay ama si gooni ah gobolada loogu tirsan loogu diraayay reer Ohio waxay ka doorteen qaranka waxayna u dhiibeen gudiga qaranka ee gurmadka abaaraha u direen dhalinyaradii soo aruurisay Ilaahay qeyr ha ka siiyo guryaha laga soo aruuriyayna guryo kale ma ahayn guryihiina ahaayeen oo kulligiin waxaan hubaa guri kasta oo adinka aad leedihiin ama dukaan kasta oo leedihiin ama meel kasta oo taagnaydeen dhalinyarada soo idin imaadeen soo reer Columbus kuma aysan kala harin arintaas madaxda waddankana waa og yihiin meel kastana waa ka sheegaya waan idinku faanaa ajirka iyo qeyrka aad shaqaysateen iyo isku duubnaanta aad muujiseen iyadoo Ohio ay state-ka labaad la yiraahdo ugu weyn Minnesota inkastoo Mareykan ay ka tirsanta waa ka xumahay laakiin ree Ohio sida ay u gurmadeen oo isku duubnaadeen oo hal meel codkood uga soo baxay waxay ahayd wax dawladda ee aad u dareentay mahadcelintaasna dawladda qaranka waa in kaga wadaa inaan in kaga mahadceliyo waxaan ogahay in dhamaantiin maskaxdiinaan hadalo badan ay ku jiraan marka waxaan rabaa inaan hadalka soo koobo oo su'aalo badan inaan qabtiin inaan dhici karto sidoo kale inaad ku fakareysaan gudoomiyadda degmada sidoo u egyahay ama si gudoomiyadda degmada xamar joogo sidoo u egyahay waan naqaanaa city council-ka Columbus jooge inaad ku fakareysaan dhici karto sida su'aalaha qaarkood igu soo gaareysay oo intaan aysan cashadeen caawa noo bilaaban koor ee dadka ugu weydiinayeen oo ay dhahayeen meesha waa qatar sida ugu nooshahay su'aalaha noocaas oo kale in aan idinkaga jawaabo haddaan sawir guud idinka siiyo hotor wax kasto waxay u baahan yihiin dadaal aad u badan ay u baahan yihiin iyo dhabar adeeg u baahan yihiin laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qeyr Allah idinka siiyo amaanta iyo wanaagga tirada badan waxaan idin dhihilaa laakiin faanoora fala kama qodno faanoole fala kama qodno maahmaahda waa saxa u maleynaa hoosha noo taalo hol dhow ma aha xaqiiqada haddaan isku sheegno ma ahan kaliya inaad gudoomiyad degmo noqotid ma ahan kaliya inaad muxuu ah dhul xaaqdo waxaan leeyahay degmada Waaberi meeshii aan la damacsaneen iyo sida aan rabay inaan u wado weli laysma gaarin inta aan qabanno waa inta asaasiga ah ama si gobolka Banaadir meesha uu hadda hiigsanayo ama si waddanka meesha uu hiigsanayo inta la qabtay boqolkiiba aad bay uga yar tahay percentage-ka la rabo dawladdu inay sameeyso laakiinse dawlad inta aad mas'uul ka tahay oo aad kursiga ku fadhiso kaliya ma aha laakiin dawladdu waa shacabka iyo doorka uu sameeyo oo uu rabo inuu dadka ku gaaro waa shacabka adinka oo kale ah waxyaabaha igu soo dhacaayo oo aan israahdo ree ohay Alle leh waxay kaga faa'iideysan karaan waxay tahay looga faa'iideysan karo waxay tahay waddanka maanta hadda adinka oo dhan igu soo noqotaan oo aad imaataan waxaan ognahay ama guri baad ka gadanaysaa ama ganacsi aad keenaysaa waxa soo gelinaysaa marka waddankii dakhliga soo gelinay canshuuraha soo gelinaysaa waxaad soo gelinaysaa dhaqdhaqaaq waxaad soo gelinaysaa isbeddel marka waxyaabaha aad ka geysan kartiin ay ka mid tahay waddankii waxaa ka jiro fursado badan waa ognahay waddanka Qatar inay ka jirto laakiinse fursadihiisa way badan yihiin waddan markuu dhismaayo wuxuu u baahan yahay meel kasta oo la taabto waxay u baahan tahay dhisidba u baahan tahay kabisa u baahan tahay ma ahan kaliya inay u baahan tahay in la caawiyo kaliya inay u baahan tahay laakiinse xaqiiqadii waddanka markii dib loogu noqdo adinka naftirkiini baa fursad idin ka soo gelaysa fursadihiisa ay badan yihiin oo aad ka heli kartaan haddii waddankii aan kulligeen aan dib ugu noqono xaqiiqo jirto waaye in haddeer dadku aysan diyaar u wada ahayn inay u noqdaan laakiinse ka warqabista waa waxa ugu weyn oo la qaban karo ficiliyan markuu qofka isweydiiyo uu dhaho maxaan qaban karaa inaad sanadkii hal mar ku noqoto laba mar ku noqoto soo fiiriso
كور قبستي سي ورك كيمانا اد كور قبطو او اد اوكتهي ورك في عنا اد اوكته ورك حنا اد اوكتهي لبدا كور قبس اد وحكا جيسان كارتا واي ان هدي ان او دادغو مامول كان ان هدا كميد اهي غوبل كبنادر ان كميد اهي ومركي اوغو هريسي غودوميه دغما اي نوقدان شان غبدود سيده اد اوكتهي ومركي اوغو هريسي تاريخ een degmooyinka gabdhaha ay hoggaaminayaan waad ka warqabtaana u maleeyna waa waabari waa shingaani bondere shibis iyo wardigle oo loo yaqaan warta nabada hadheer loo bixiyay een maamulka gabdhaha lagu soo doortay ma aheen kartay ma aysan aheen kootadii oo aan ku imaanay waad ogtihiin maamulka gobolka banaadir gabdhaha ku jiro waxa lagu dooranayay qofka kartidiisa ama se muxuu ahaay hoggaankiisa ayaa lagu qaadanayay oo ay ku imaadeen gabdhaha kalena gabdha aad u qiimo badan oo degmooyinkii ay hayaan aad uga muuqdo waaye aan dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaad u maleysaa ifafaala fiican inuu ka soo baxayo oo ay ka soo baxayso rajo iyo soo celin iyo dad dib wadankii dib ugu soo noqday waxaan arki jirnay xildhibaano waxaan arki jirnay wasiiro waxaan arki jirnay heerar kala duwan ee dawladda inay dadka qabtaan waxaan u maleynaa markii ugu horeysay ee gudoomiyasha degmooyinka ee hadheer soo fuureen ee jaantaas oo dadkii ay la wada qabsadeen inay tahay taasna waxay cadeynaysaa sida hadalka hore loogu yiriba oo ay miski noo sheegto walaasheen hadii caloosha haduu qofka ka xanuunsan yahay korka intiisa kale waa xanuunsanta hadii muqdisho ay xanuunsanta soomaali waa xanuunsanta hadii muqdisho hagaagto soomaali waa hagaagaysa maadaama muqdisho ay calooshi soomaaliya ay tahay muqdisho kama koobna muxuu ahaay muqdishada aad arkaysaan waxaan dhihi rabay waxay ka kooban tahay degmooyin degmooyinkana waxay ka kooban yihiin waaxyo waaxyana waxay ka kooban yihiin laamo laamana tabeele ka kooban yihiin meel walba marka haday soo hagaagto oo laantii hagaagto tabeelihii hagaagto degmadii hagaagto gobolkii uu hagaago gobolka ku xiga uu hagaago soomaaliya dhan hagaagay marka waxaan u isticmaali karnaa waa ogahay xirnaashaha aad waaberi ku xiran tihiin sababto waaberi markaad maqashaan wajiga aad arkaysiin in hor imaanaya waa garan karaa laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay waaberi waxay noqon kartaa tusaale wadankii oo dhan meesha aan u socono waa qarannimadii iyo wadankii soomaaliyeed iyo qarankii qaabkan iskugu hayn lahayn maalin walba xaqiiqada haddaan idiin sheego dumarka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shaqadooda way muuqataa 250 haween ahaa degmada waaberi ku xiran oo wax kale uguma xirano lacag kuma qaataan wax kale ma qaataan waa waxyaabaha rajo geliya adinka hadda waxa dhici karta maskaxdiina inay ka guuxayso roodo aad ii maleysaan geesi inaan ahay geesinimada dumarka halkaas jooga ku jirto iyagoon lacag ku qaadanayn jagaheynin 250 waxaa diiwaan gashan u diyaar ah maalin kasta oo nadaafad jirto qamiis ah sida miski sheegtay xaqimahooda soo qaadanaya waddankii iska wax u qabsa aan caadi ahayn baa ka jirto oo ay hore ugu socdaan xaqimahooda soo qaataan waxaan ka naxay markii ugu horeysay degmada la ii dhiibay oo nadaafada ugu horeysay wiigaas la sameynayay haweenkan waxaan kusoo booqnay meelihii ay nadiifinayeen ma haystaan galoofis ma haystaan meel ay muxuu ahaay wixii qashinka lagu xaaqay ma haystaan wallaahi sawirka caawa haddii muxuu ahaay projectorka la daaraya sawiraan ka qaado idin tusi lahaa xataa xaaqin ma aha indhahaygan waxaan saaray maamooyin waaweyn kama hadlaya hadda meel kale waa baryan ka hadlaa oo ku xaaqay gacanta gacanta qashinka intay ku gureen 4 iskula qabtaan ee gaariga saarayaan haddana waxaa kaaga daran energiga ay hayaan iyagoo muxuu ahaay bahalkii ii sheegay hiddii hoobale iyo wixii la qaadi jiray energigii oo muxuu ahaay degmadoodii iyo wuxoodii muxuu ahaay ku faraxsan iyagoo qaadayaan waa fiiriyey wixii ugu horreeyay oo ugu soo dhacay waxay ahayd aleele maamooyinka agab in loo gado waa oo ay helaan wixii ay wax ku xaaqi lahaayeen in biyo laga daba wado waa oo biyaha la siiyo haa waxaasoo dhan waa muxuu ahaa wax documenti gareysan oo muxuu ahaa xilli haddaan firaaqo u helna aa wada arki kartiin amase idin kugu soo diri karo telefonadeena aa ka arki kartiin maamooyinkaas qiiradooda gacanta wax ku xaaqaayay biyo iyagoo haysan subaxii 2 saac ay degmada soo istaagayaan ilaa 7 saac 8 saac waxay diyaar u yihiin degmadaas inay xaaqaan waxyaabaha kale oo iqiirada geliya waxay tahay dhallinyaro iyagana diyaar u ah oo dhaheen markii ugu horeysay degmada aan tago annaga qof wax noo dirsadaba ma laha diyaar waxaan u nahay inaan muxuu ahaa shaqeyno
todobaatan iyo shan dhalinyaraha degmada ku xirneed hadda boqol kore u dhaafeen. Marka waddankii waa joogaan dadkii rabay inay dib u dhisaan. Xaqiiqada markaan ka hadalno, dadkii rabay qalbiyadu waa joogaan. Gobol kasta oo tagtana waa qaabkaas. Aniga gobolka muxuu ahaa waa tegey, Koonfur Galbeed waa tegey, Galmudugna waa tegey, labadaas gobol aan waddanka ka tegey, iyo Hirshabeelle saddexda waa tegey. Markaa tagtid jawigii markaan halkan aan joognay, muxuu ahaa Maryana way ka timid, waa aragtay ismalahan iyo jawiga markaan xagga tagno dadka sida ay dareemayaan dadka Soomaaliya qalbiyada ka nool yihiin. Ilaahay qalbiga ugu naxariista ay ka nool yihiin. Oo rajo ay ka qabaan inay u soo noqoto. Waxa dad dowlad ay ka cararayaan amase isleeyihiin muxuu ahaay meesha dowlad ma jirtay ha laga cararo haween iyo dhalinyaro adinka idin la mid ahaa waxay u taagan yihiin iyagoon shilin qaadanaynin inay dambishooda iyo bacdooda ay soo qaataan ay wax sameeyaan. Xaqiiqada jirta waxay tahay qatar way jirtaa, maanta jirtaa, beriya jiri doontaa, adduunka dhanaana qatartiisa jirto. Laakiinse qatarta jirto mid lagu qoray lama weynaa. Qofka mid walba waxaa niyadda ku qabsataa Cleveland Avenue adoo maraayo buu qofka gaari ku dhici karaa. Xaqiiqo jirto waaye in waddanka qatar ka jirto, laakiinse qatarta ka jirto waa qatar laga bixi karo haddaan annaga dhan gacanta isqabsano aan wada shaqeyno. Su-aalahan rabaa inaan idiin daayo insha allahu tacaala, laakiinse waxyaabaha gobolka u qabsoomay la taaban karo waxaa ka mid ah waa maalin dhaweedna waa idinla wadaagay, qaar badan waa idinla wadaagay, wadooyinka waaweynaa ee magaalada aad baa loo dhisayaa. Waa aragteen jidka soddonka waa la dhagax dhigay, dabkoo kale waa la dhagax dhigay, afasiyooni waddadii maraysay oo kale oo airborka gelaysay waa la dhagax dhigay. Waxaa socoto wadooyinka laamiyada waaweynaa in la dhiso, soo dhismooyinkaas waa socdaan. Waxaa kaloo socdo taalooyinka waad aragteen sida taalada dhagax tuur oo waaberi ku taalay oo kale waa furnay, taalada Axmed Gurey oo iyadana ku taala u dhexeysa Hodan iyo Waaberi iyadana waa furnay si ay taariikhdu u soo noqoto waddanka. Waxyaabahan ka shaqeynayna ka mid tahay, waxyaabahan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah oo kale bilicda soo celinta bilicda, in boqolkiiba boqol magaalada nadaafada lagu soo celiyo, sababtoo ah nadaafada haddii lagu soo celiyo waxaa soo noqon kara amniga ka qayb qaadan kartaa, caafimaadka ka qayb qaadan kartaa, iyadana waa ka shaqeynaynaa. Waxa ugu quruxda badan habeen dhaweedna aan dhalinyarada la wadaago waxay tahay shaqaalaysiinta kunka dhalinyarada ah. Waad aragteen kun dhalinyara in gobolka Banaadir la siiyo in loo shaqaalaysiiyo, kunkaas waxaa la siiyey degmooyinka dhan oo waxaa loo siiyey 58. Su-aal waxaa jirta habeen dhaweed maskaxdeeda kusoo dhacday oo 58 qofkii kun xisaabta markuu isku daro waxaa dhici karta 13-14 qof oo kale inay maqan tahay, camal 14-13 inay aadaan intay aadeen inay isweydiinaysiin. Laakiin degmo walba waxaa la siiyey 58. Kunka tirada ka maqan 13-14 waxaa loogu talagalay in ay degmooyinka maadaama 17-kii degmo si isla eg loogu qeybiyey, 13-kaasna in loo qeybiyo oo ay noqdaan kuwa xogta iyo riboorka uga keenayo gobolka Banaadir oo ay xarunta gobolka ay ka shaqeeyaan, laakiin degmooyinka ay la shaqeynayaan loogu talagalay. Waxa ugu fiican oo marka rajada idin kugu soo celinayo kunka shaqaalaha idin kugu sheegayo waxay tahay waxaan degsanay nidaam aan ku raaceyna habraac loogu talagalay dhalinyaradan shaqaalaysiintooda. Dhalinyaradan laguma shaqaalaysiinaa 4.5, laguma shaqaalaysiinaa gobolka ka imaatay yaa tahay, waa dhalinyaro lagu shaqaalaysiinayo ma haysataa shahaado dugsi sare, ma degantahay degmada Waaberi, ma awoodaa inaad shaqaysid xilligaas iyo xilligaas, dhalinyaro lagu shaqaalaysiinayo. Waxyaabaha iga farxiyay ka mid tahay in nidaamka haddii laga qayb qaato isbeddel uu imaan karo oo aan loo fiirinayn ama dhibaatadii iyo wixii aan ku jirnay aan ka sii baxayno. Waa xaqiiqo jirto oo rajada waddanka kugu soo celin karo oo aan hadda sameynay. Sidoo kalena insha allahu tacaala waxyaabaha aadka looga qayb qaadanayo waxaa ka mid ah sugidda amniga iyo magaalada ciidanka, waad aragteen xasilinta loo bixiyey oo magaaladii lagu dhex mali jiray dabajeexa iyo iska ahayd magaalo laga wada cabsanayo hadda in la xakameeyey oo aysan jirinin, oo qofka ciidanka ah waa diiwaan gashan yahay meeshuu u socdo ciduu la socdo in la yaqaano. Waa haddaad tuuto wadatid magaalada waa lagaa bixinaa, waa inaad joogtid banaanka tuutaha aada uga joogtid magaalada. Haddaad gudoomiye ilaalinaysid, haddaad ilaalinaysid xildhibaan ama wasiir, waa inaad askartaada ka adag tahay, diiwaan gashan yihiin, dhar lagu yaqaana ay wataan oo xasilantii caasimadda ay soo gashay. Waxaad dareemaysaa dadkii inay kusoo noqotay inay dowladdii ku kalsoonaadaan oo kalsoonidii ay soo noqonayso. Waxaan rabaa walaashay farxiyo inaan uga farxiyo markay xanuunsatay inay tabtay qadar aan dhihi rabay, inaan uga farxiyo markay xasuusatay inay
911 مريكان وكل إنه وعطوا إن وبر 911 لهذا وأوسمي ودقم هذا وبر وحنوسمي إنه نمبر لبكون يستجعله وقفكي عفي ما دروا أمن الدروا دبعتوا دريمو وصو عكر لبعتني عفر ساعة مرك سيدا sida wadanka sida aad u dareemaysid muxuu ahaay oo haayo kale waxyaabaha dhaca waxa kamid ah in intaan soo bixin ka hor guriga dabka kacay 9 saac oo habeenimo guriga dabka ka kacay 9 saac habeenkii guriga markuu dabka ka kacay waxa la soo wacay nambarkii alxamdulillah guriga intuu soo wada guban waa laga gaaray sababtoo ah ma aha kaliya inaan 911 ka aan muxuu ahaay nambarka 2009 aan gelinay kaliya laakiin waxaan u diyaarinay qorshaha muxuu yahay xagee la wacaa oo ambulans loo wacaa xagee dabdamis loo wacaa haday wax dhacaan reerkii hal qolaa ka gubta waa laga gaaray intaas ka guban waxaan ku fikiray marka reerkan haday seen jiri lahayn nambarkan caawa xagee wacan lahayay dibaatay ku noqon leen meel wacdaan ma aysan heli lahayn waa waxyaabaha yar yarka oo qofku u bedeli karo marka reer oo hayso su'aasha u taala waxay tahay oo qadarna ay keentay maadaama degmadii waa bari 2009 number oo emergency loo sameeyay waxa ku xiga waxay tahay ambulanceedin inay keenaan waa marka loo baahay markay qadra imaato marka dambe inaana kaliya 2009 intay soo wacdo xarunta gobolka Banaadir loo tagaayo aan la suginay degmada waa bari laga diri karo si degdeg looga diri karo insha Allah taala en sida walaashay miski ay sheegto kala miski waxay ka dhawaajisay arin Soomaaliyo dhan aad muhiim ugu ah miski Allah u naxariista aabe waxay sheegtay in aabeh dagaalada lagu dilay waa ognahay annagoo dhan ama soo walaalkeen ama eedadeen ama qof anaga naga mid ah oo qaraabo ah ama aabo ama hooyo ba dagaalada dhibaato kasoo gaartay laakiin se miski oo kala tusaalaha aan ka qaadan karno waxay tahay waa tusaalaha dadka ay u tagaayaan ama NGO loo raadsanayo ama samxu ahay adoo loo raadsanayo oo dib u heshiisiin ah dib u heshiisiin marabna maanta waxaan noogu filan sida miski oo kala in miski ay leedahay dagaaladii sokeeyay ayaa aabaha lagu dilay laakiin se الله أن حريستو وأنا هرأ صعنا اسكدو بنانا رنتي حقيقة أن كبران كرنا واي وانا حقيقة ببطأه اللي يلاه دبوه شي سينت دبوه شي سينت وقفك وإنو نفتي سإنو له شي كبلا بطو وكاقو آن صدا وحي دعي إلهي هنگا كبسيو هرأ أغا صعنا سلانك عانت اسكو قبسنا أو اسكو عفنا هرأنا آن أفيرنا walaa xaqiiqdi waa bahalkii ii sheeg markii ay hadlaysay waa dareemay oo waxay dareen waxay igelisay ah Soomaali waxay u baahantay in tusaale ka qaadato dadka miskiyo kale ah ee dhahayaan qofkeygi iyadoo la dilay ayaan waxaan u socdaa hor u socdaa wadankii rajul leeyahay qof kasto ree oo haya idin kamid ah waa ogahay in aad wadankii ku xiran tihiin hadii wax su'aal aad u qabtaan wadankii hadii aad rabtaan in aad gobolka Banaadir iyo qaabka aad ula xariiri lahaydeen kulli waan la kasoo dhaweynayaa meel weyn baad iga taalaan insha Allah taala adii aadan in kugu mahadcelinayo su'aalaha oo fariin ma sha Allah waxay ila tahay roodo inay wax warbixin fiican la siisay marka nambarkaasna waa meel lagu sii qorto lacal adoo xamarta adoo wax kugu dhacana diilaha nambarkaas waa inaan ka faa'iideysano laakiin roode nambarka ma waa bari kaliya la bar su'aashaan aan kugu bilaabay saxaafada halkan la way leeyeen insa adiga xirfada suubiyay oo maasha Allah tabaarakala kaliya ba xafadaad ku gaarta in xafadeeda ugu horeysay laakiin se waxa jiro degmada gobolka Banaadir waxay u kala qaybsan yihiin degmooyin isku xiran marka degmooyin waxa jira la isku yiraahdo wali iyo cade marka aniga soo xirtay dhamaan degmooyinka ugu dhow ee wali iyo cade iyagana waa loo galiyay oo walaali degmooyinkaas jooga markaan wadaan wadaagna way soo dhaweeyeen degmada Howlwadaag oo kale waa 2007 degmada Hodan waa 2008 waa bari 2009 Xamarjajab 2010 Shibis baan ugu xigta 2011 iyo 2012 oo wada jiray oo hayaan sadex la dhaho kulliiba waa muxuu ahaay waxay sheeganeysaa qof kasto ku dhashay qof kasto degan qof kasto rajo ka qaba xataa inuu dego mar hadii aad muxuu ahaay xataa niyadaad ay ku jirto inaad Muqdisho degtid Muqdishaawiyiinta aad ka mid tahay marka waa eray qeexayo
een qofka inuu dareemo lahaanshaha wadankiisa lahaanshaha caasimadda iyo inuu ku faraxsan yahay inuu yahay qof muqdisho ee Soomaaliya oo degan caasimadiisa ayuu qeexaya waxaan rabaa inaan een mas'uuliyadii caawo ee saartay ay saartay dhabahaantii tixdi ee notirisay Faadumo qeyr Allah ka siiyo tix aad u qiiro badan ay ahayd tix waxay la noqotay waxaan soo xasuustay markii xilka la ii dhiibay oo kale waxay lahayd gelgelasho ayay lahayd sababtoo ah waxay qeexaysay mas'uuliyado qaarkood ee dhici karta inaana gaarin marka maadaama iyada ay mas'uuliyadaas isaartay oo tixdeeda marka dambe idii imaada laga yaabo inaad ugu la xisaabtantaan oo tiraahdeen wixii amaan xalay halkaas ka dhacay rooda waxaad ka soo qabataan rabaa waxaan rabaa inaan idinkana idin la xisaabtamo oo aan iraahdo garab istaagii aad caawa iyo ballanqaadeen horena aad u samayseen oo aad Soomaaliya dhan u garab istaagteen ballanqaadkeeda inaan aragno waxaan ka fikiray maxay tahay waxyaabaha maanta keeni karo in maanta ree oo hayo ee dadka uga duwanaadaan siiba gabdhaha ree Columbus ee uga duwanaan kara waad ogtihiin waddankan Eritrea qofka meel kastuu joogo isagoo Mareykan joogo waddankiisa wuxuu ku bixiyaa canshuur ma ka fikirteen caawa intiina halkan joogo inaad ku fikirtaan hal hal dollar bisha dhan sanadka waa meeqa 12 bilo soma 12 dollar oo canshuur ah weliba waxay ku sii fiicnaan lahayd qofku way fududahay 12 dollar inuu hal mar bixiyo uu yiraahdo canshuurtii muqdishaawiyiinta muqdishaan rabaa inaan soo dego ama deganaan jira aan soo maray maalin ama si waalidkay ku dhashay in aad iga gaarsiiso roodo ee akoonkaas aan ku soo shubo waxaa ka sii adag oo muujinayo midnimada iyo qofka muxuu ahaay azmiga ama se commitmentiga ama se joogteynta waxa rasmiyeynta ah inuu yiraahdo qofka hal dollar bishi akoonkaas hadaan ku rido ka waran oo ugu talagalay canshuur Soomaaliya aan ugu talagalay marka gabdhaha reer Columbus waxaan rabaa inay qeyrka noocaas oo kale ay ka fikiraan oo weliba aan ogahay qadra inay hormud u tahay waxyaabo badan ee Columbus ka qabato oo la taaban karo in qof kasta oo gabar kasta aad ku dhiirigelisaan canshuur aan waddankii u bilowno aan ku dhisi karno dib u dhiska dalka Soomaaliya canshuur aan ugu talagalnay oo bishii konton senti hal dollar qiimaha ma aha lacagta la bixinayo laakiin siniyada ka dambeyso niyada ka dambeysa oo ah meel kasta oo aan ka imaaday waxaan rabaa dib u dhiska caasimada inaan ka qayb qaato maadaama ay tahay calooshii waddanka ay tahay marka arintaasna waa ra'yi insha Allah taala aad wax kaga faa'iideysan kartaan maasha Allah arintaas ay sheegtay rooda waa runteed muqdishaawiinta waxa maamadooda kamida marka ama caawa muqdishaawiin meeshii quraanka aruurta bulc waa jiidaa erbad la aruur shama saaray noqotaa marka doolarka ha yareysan insha Allah wax badan buu noqon doonaa haddana maraa u dhiiba laba arimood aan rabaa inaan roodo su'aal mid waa mid ay gabadha weydiisay daaqo hadalka oo muqdishaawiinta I think dad badan ay sensitive ka muujiyay runta markii la rabo aniga hadda muqdishaan wax ku bartay ku koray ahay lagu wada dhashay laakiin si kastoon hadda u joogo Jubbaland you know markaan imaado airport-ka xamar ka soo dego I feel ama waxaan dareemayaa this is my home fiir ya runta markii la rabo hadda because meeshii aniga aan ku joogay waa so some people waxay leeyihiin hadda aniga Puntland aan joogaa Soomaaliland joogaa Galmudug aan joogaa waxaan joogaa South West but still aniga waxaan ahay muqdishaawiin so when it comes to dadka hadda degan kaliya so that issue some people make sensitivity so I don't know taas kolle gudoomiyaha gobolka isaga magacaasimay ta kale oo aan rabo inaan micnaha aan ka hadlo waxa weeye horta sidaan u sheegay xamar waan laf dhabarta Soomaali runtiina waagi hore markaan waddankan ka tageynay oo ama hadda qof Puntland ha aado ama Soomaaliland ha aado ama ha aado meel kale kul waxaa loo maleynayaa dadka in la dhisi karo Soomaaliya oo lagu dhisi karo maamul goboleed runta markii la rabo reality aniga I like inaan practical-ka ka hadlo laakiin runta markii la rabo maamul goboleed ma lagu dhisi karo Muqdisho inay dhismato waa reason-ka aan u leeyahayna waxa weeye Muqdisho waa madaxii Soomaali
ما قرت صهرت التاس وارين مهم اه وباهن قف كستا او صومالي اه ومانتا اسليه ما ملكوباليه دا ما ملكوباليه كاقي اه اما ودن كاقي اه انو اغاده وي مقدشو وماشي صومالي حدونتي صومالي even kuwa hadda maamul goboleedyada jooga iyo roodo kuwa adinka hadda madaxda ka ah muqdisho waxaad ogaataan unless muqdisho adinka aad wax ka dhigtaan oo ay wax noqoto jubaland waxba ma noqon karto puntland waxba ma noqonayso south west waxba ma noqonayso soo horta inaan maankeenni aha maamul goboleed of course hal iska maamulo dadka meeshaan ay joogan ha maamuleen laakiin horta maankeenni inaan taa ka saaro waa arinta aniga aan runtii ku waydiiyey waxa aniga horta qaxootiga dadka dib u dejinta ku sameeyaan Jubaland baan laakiin aniga ka ahay aan madax ka ahay meeshina waxa jooga commission oo ka shaqeeya waxa jira dadka soo noqonaya anaga hadda Jubaland hadana dadkan waa dadkii Soomaaliye ka qaxay waa dadkii xiriyaha qaxootiga ku jiray waa dad Muqdisho ka qaxay gobol kasto Soomaaliyana ka qaxay soo dadkii markay soo noqdaan anagoo kala hadda dawladdu waxay ogolaatay oo ay tiri dhul baan siinayna qof kasto oo Soomaaliya oo xiriyaha qaxootiga ka soo noqdo Muqdisho arintaas ma leh dadkii lama siinayo dhul waana garan kara horta Muqdisho waa dhib oo Muqdisho waa caasimad maxaad u haysaan hadda dadka imaanahay let's say waa bari dadka imaanahay oo dhadhaab ka yimid ama ka yimid Yemen oo qaxootiga dadkii dib u dejinay rabaan hay'ada wax u dhisana waa la helay maxaad siin kartaan dhul ma ka balan qaadeen ma u balan qaadeen anay tinka arintaas adinka gobolka ah ba arintaas shaqo kula taasan rabin aan ku weydiin bismillaahir rahmaan rahiim waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah mid waxaan rabaa inaan ku hormaro muqdishaawiyinta ah hotor erga muqdishaawiyinta ah wuxuu tilmaamayaa qof kasto deganaan jiray Muqdisho qof kasto haddii degan iyo qof kasto soo degi rabo inta uu tilmaamaya oo ma ahan kaliya iyo qof kasto Soomaaliya ma ahan kaliya waa meel uu aad deganto deegaankeed aad sheeganeyso marka deegan ahaan baad ku sheeganeysa ma ahan kaliya haddii aad deganta qof kasto Soomaaliya oo ama haddii degan ama hore u deganaan jiray ama raba inuu haddii dego re oo haya ahay adoo yiraahdo kala waa hadda waxyaabaha Ilaahay looga mahadiyo gobolka Banaadir aad ka dareemaysid waxay tahay aniga ree waa bariya aha aniga ree hodana aha aan sheekadaas markay soo noqoto waad ogtihiin sheekadii ciyaalka xaafada soo noqonayso oo aad ka u fiicnayd marka Muqdishaawi waxaan rabaa inaan qaabkaas aan kugu sharxo in arintan oo qaxootiga sida aad ogtahayba waxaa jirto wadanka muxuu ahaa dawladda federaalka aad iyo aad muhiim ugu tahay waxa u sameysay wasaarad dhan oo arintaas loogu talagalay dib u dejinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka wasaaraddaas waxay iyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee mandate-keeda soo hoos galeysa labadoodaas ayay qaab hadday noqoto qaabkii gargaarka ahaana wasaaradda gargaarka ka caawinayso hadday noqoto qaabka dib u dejintana waxaan soo saxiixay dawladdii hore lagu saxiixay mandate-kii lagu keenay iyo dib u soo noqoshadooda haddana muxuu ahaa wasaaradda gargaarka gargaar ahaan wixii ah soo hoos galay wixii ah dib u dejintoodana waxay soo hoos galeysa wasaaradda arrimaha gudaha laakiin Muqdisho markii laga hadlo Muqdisho 500 oo kun ka badan qaxooti ah soo degeen hadda oo waad ogto barakacayaashan hadda ka yimid muxuu ahaay gobollada kala duwan ee Soomaaliya soo degay barakacayaal aad u baaxo hadda waa bari kaliya hadda fiirsi 9 kaama ku taalo oo tiro badan oo muxuu ahaay kaamanka dadka ku jiraan kaamanka 2011 kii lagu jiray ilaa iyo kuwa hadda lagu jiro oo hadda cusubna way jiraan deegaan ahaan markay noqoto ka xada dayniila degmooyinkaasi aad qaxooti ugu badan iyo degmadahoodana aad ugu badan yihiin marka insha Allah taala waxaan rajaynayaa kulayba siyaasad guud wadanka dhan inuu ka qaato waasiiba qaxootigan ka soo noqonaya dhadhaab oo kale laakiin mid aan dhihi karno waxay tahay gobolka Banaadir uu ka qaadan karaa qaxootigi dhadhaab aada waxaa dhici karta qaar inay jiraan kuleh dhulal kuleh ama si guryaba kuleh wadanka gudihiisa ama si Muqdisho kuleh kuwaasoo kale hadday yimaadaan kuleba guryahoodii iyo meelihii ay deganaadeen diyaar bay u yihiin waa waxyaabaha maamulku ka caawin karo asalaamu calaykum waxaan rabaa abaayo maamooyinka oo gacmahooda qashinka ku qaadayaan sideen ku caawin karnaa xaqin iyo iskoobo u gadi karnaa yes yes
labada su'aalood oo gaagaaban aan qabaa. Waqtiga yar inaan saacadan ku soo gaarno ma aheyn anaga 7 dadkii yimiday baan ahayn. Waxa fiican inaan wax ogaal leeyahay sii dhageysto si su'aashana loo maqlo jawaabtana loo maqlo. Anigu Soomaali horta ma arkin. Mana garanayo degmo gudoomiye degmo iyo madaxweyne wixii ka hooseeya dhan confuse baan ku hayaa safiyadiin iyo dadka maan ka barbarta waxaan ku soo koray meel qabale iyo gabareel laga isticmaalo mutahalaqa iyo qawambar laga isticmaalo daaseed la kala adag yahay la kala boqo laakiin Soomaaliya say Soomaalidu wuxuu u shaqeeyaan ma garanayo kulli wax uu xoog la isku muqooniyo oo la isku been sheego umbo ay tahay way waxba hagaagi laha su'aashayda aan qabo horta kow waxaan ku soo koray gabadh Soomaaliyeed oo lacagta Soomaali ku sawiran oo dhinacna wiilka hanbaarsan dhinacna qaansa inta laga tabiyay dhinac kale uga baxday magaciida waxa la dhigi jiray Xawataako may ahayn sawir la iska sameeyay may ahayn waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo dhab ah qisa dhacday gabar dagaalamaysa wiilkeedina hanbaarsan ilaa intii laga dilayayna dagaalantay qorigana haysata qaansalna lagu dilay bay ahayd taalay lahayd marka gabadhaasi loo sameeyay anagu haween Soomaalidu waxaad aragtaa dadka marka qoomiyad la rogayo ee la rabo in la dabar gooyo waxa laga bedelaa wax kasta oo historygoodi hol gareynaya baa la dilaa sida markii la keenay jiray nimankii loo dhan jiray Negroeska wadankan la keenay jiray ninka adoonka haysta ee laga iibiyo last name-kiisa uu ku khasbanaa inuu magaciisa qaato udintiisana u qaato taasi waxay keenaysey siduuna u garan doonin meeshu ka soo jeedo haduu ahaan laha geel oo loo daayo inuu geel yahay geel only Soomaali baa la bax uu garan laha inuu Soomaali ka soo jeedo marka sida darteed ayaa waxa looga bedeli jiray magaca qasab looga bedeli jiray dadka Soomaali daan walba hatta Soomaali laan way ka jirtaa meelo badan waxa darkiisa magacyadii hore anagu soo gaadhnay awowayaashayo ay dhiseen iyo dadkii ku horeeyay in la bedelo digfeer cisbitaal la yiraahdo waxaan arkay la yiri eggs digfeer oo eggs kaas hadaan ahayn magac kale loo bixiyo hadaan ilowsanay magacyo badan ayaa saa loo bedelaa magacyadii la bedelayo dadka anagu hada anaga wixii naga yar waxba lagama dhaadhicin karo Soomaali waxba looga ma sheegi karo anu dagaal baan ku dhashay dagaal baan ku dhalay dagaal baan ku soo qaxay noloshayda dagaal uma xasuusta to be honest illa maalintan dhashay illa maanta meel dagaal goob dagaal ama laba qabiil ay isku kay dul dilaan amba maxan ku dhaada dagaalkii Itoobiya Soomaaliya ku dhiyan ku dhashay waan uun ku jiraa dagaal uma ku jiraa ilmahayga aan la soo qaxayaan islaha dagaalka ka badbaadina xabadi wayna soo raacday oo xamar kuma yahay Columbus bay timi wiilasha xoog ba halkan loogu laayaa marka labada su'aalood ee qabo walaashay magacyada la bedelayo qofkii cisbitaal digfir ku dhashay oonan hadhow oran karin digfir baan ku dhashay oo ilmiisi magac kale oo niyu ah u sheegay go maxaa ka qaban kartaan magacyada la bedelayo taariikhda Soomaaliyeed saa ku baabayso lambar laba gabadhii xawata ka loodin jiray ee taalada ahayd anagu haween hadaanahay tusaysay inaan soo halganay oo soo dagaalanay oon u soo dhimanay wadanka tusaysay taaladeedi nimanka halkay geeyeen halkay laga keenay rag ba qaade ani rag ba la naga rageen ilaa rag un ba walwaalay walaal dumar may qaadin taaladi sidee lagu soo celin karaa waa wax hablaha yar yar intan la eegay ku dhashay Columbus Ohio ba u baahan in la tuso inaannu ilaa iyo heerkaas haween soo dagaalamaynahay labtuashida labaadna waa taa taaladi sideen ku soo celin karnaa taariikhdayada sideen ku hool gareysan karnaa buurihii baa la bedelaya wabiyadii baa la bedelaya hadda Hargeysa iyo Xamar waxaan ka baqayaa in lama magac cusub loo soo saaro because waa lagu soo socdaa ha wax walba waa la bedelaa marka sideen magacyadayadii ku hool gareyn karnaa taaladi xawata kale maxaan ku dhahdaa deecaanka hayday hablaha Soomaaliyeed lahayn sideen ku heli karnaa qaralaad siiyo waxaan u maleynaa abaay shukri waxay sheegtay kartidii ree oo haye sheegtay waxay tiri wax la taaban karaan rabaa inaan meesha la tagee haweenkii muxuu ahaay degmada waa bari joogay ee naftood horeyaasha ahaa ee gacanta ku nadiifinayay iskoobaha seen iskoobaha ugu gadnaa insha Allah taala sidan iskoobaha ugu gadi lahayn waa waxaan caawa ka wada tashanayno oo waxaan sameeyneyno abaaya waxay qorusa dhamaan magacyadiina iyo taleefannadiina in qof walba wuxuu ka geysan lahaa ama seecan shuur bixin ha ahaato ama se aan balaastii qadro aysan i qabsan doonin markay soo noqoto ha ahaato ama se
sida loogu gadi lahaa agabkii ha noqoto insha Allah ta'ala taasan ku sameyn doona aadana mahadsanta oo kaaga mahadcelinaa sidoo kale waxa jira barnaamij aan sameeyney oo ku dhirigelinayna bacjoojinta marka haweenka waxay sameeyeen oo aan u diray inay soo xirfadooda soo bandhigaan waxay sameeyeen marka dambiilo iyo waxyaabaha hidaha dhaqanka ah ay sameeyeen iyagina soo ugu noqoto rajo gelin inay sameyn karaan in hidaha dhaqanka iyo wixii dhaqaalana ka soo galo farshaxanka annagana inoogu noqoto in lagu dhiirigeliyo wadanka waxyaabaha nabad gurka ku dhacay kamid tahay dambiisha lagu adeegan jiray oo dadkii bacda ku adeeganaaya marka waxaan sameeyney in dadka dambiilaha ay gataan marka markaan noqdo waxyaabahan sameeynaa waxa kamid ah in aan online ka dhigo oo la soo galiyo internetka aan fiirino bal awooda dadka in maxuu ahaa adinko meel kala duwan joogtiin in aan bal ku adeegan kartiin in loo raadiyo qaabkaas marka qaabkaas ahaana waa uga shaqeynaynaa haweenka inay laf dhabar yihiin waa cadahay laakiin su'aalo aad iyo aad u muhiim ah tusmo ayna weydiisa caawa waxaan u maleynaa insha Allah ta'ala fariintaas inay gaari doonto gudoomiyaha gobolka Banaadir mudana taabid ay gaari doonto su'aalo aan la isku daynayn oo aad u muhiimna ay tahay oo la isku haysto waa la isku haystaa meesha xaawata kala geeyay waa la isku haystaa taaladii meesha la geeyay iyo taalooyin badan meesha la geeyay maamulka gobolka Banaadirna insha Allah ta'ala sidaan taalooyinka u furnaa waxaan u rajaynayaa inaan taalooyinka soo celino waxaan rabaa tusma inaan kuugu bishaareeyo taaladii xaawata ka meesha ku taalay gabar baa gudoomiye ka ah oo bondeere bay ku taalay waana la caawin doonaa waana la shaqeyn doonaa waana gaarsiin doonaa fariinta ah in la rabo in taaladii xaawata kala soo celiyo waxa kale aad u muhiim ah oo su'aal meel fog taabanaysa ay tahay nabaad guurka ku dhacaya taariikhda sababtoo ah hadii maanta qof uu ka baxay iskuulkii Finto una October ee waaberi ku yaalay oo dadkiin qaarkiin muxuu ama aad ka baxday ama aad taqaaniin ee magaca laga bedelay aad ogtiino maanta almathal yiraahdo qofkii markuu ku soo noqdo inuu san aqoonin waana wax aan maamulka maamulada iskuulada cusub ee degmada waaberi waa iskugu yeeray waana kala hadlay qaabkii taariikhda iskuulada magacyadooda dib loogu soo celin lahaa aad muhiim u tahay arintaas waan kugu raacsanahay taariikhda wax kasta ay tahay inaan la nabaad guurin oo cashar laga barto inay aad u fiican tahay marka arintaas maamulkana waa gaarsiin doonaa haduu Ilaahay yiraahdo wixii anagana heer degmo nooga aadan waa sameyn doonaa wixii heer gobolna waxa maleynaa inay aad uga gacan geysan doonaa waxaan rabi inaan ku weydiiyo hal su'aal gudoomiye roodo dababkan maalin walba ka kaca suuqyada ama magaalada ee dadku ku xoolo beelay maxaa kaaga qorsheysan adiga ama gudoomiyalka kale ee degmooyinka maxaa idinkaga qorsheysan mise wax qorshe waad ka sameysteen maadaama aan Soomaali aan qaano oo meesha cuntooyinka lagu karinayo shaah lagu karinayo shidaalka lagu gadaa dharka lagu gadaa wuxuu dhan ay isku daran yihiin wax qorshaha ma u sameeyseen dhibaatooyinka sida uga hortagtaan dababkan joogtada maalin kasta dadku ku xoolo beero masaakiinta waa maadsantaa faadum waxa intaas ku daba dhigi lahaa tor waa bari aad u taqaana beerta nabadaad ka hadashay caawa taxlaada gabayga ahayd dadka qaar waa bari waxay ku qaldan beerta nabada inay xamr weyn ku taala laakiin beerta nabada waxay ku taala waa bari sidan ku sheegay faano la fara kama qodno wax kasta oo Muqdisho kor loo qaado shaqo naga rabaan oo ma aan dhahay caawa kulli waa wada gaarnay ama soo wada sameeyneyna ama se bridan baan gaari doonaa laakiin insha Allah ta'ala meelaha ugu daran ee dababka aad ku xanuunka badan ee ka kacaan waxaa kamid ah suuqa bakaaraha oo kale hadda intaan joognay oo kale marbuu ka kacay waxa Ilaahay mahadiis ahaa gargaarka degdega oo ambalaasta oo gobolka Banaadir aad uga qayb qaateen markiina waa la damiyay waqti dheer ba qaadatay hal sar uu ku koobnaa dababka badanaa waxaa keeno waa korontada marka in shirkadaha korontada kale ay aad iyo aad ugu dadaalaan qaabka korontooyinka loo xiraayo amse waxyaabaha dabka dhalin karo kale in laga hortago kuleeba qasab waa maamulka inuu ka qaato siyaasad guud iyo in wax ka qabad laga sameeyo oo qorshe laga sameeyo raada su'aashay walaal waxa weeye wad maarta wadankeena macnaha isbitaaladeenni magacyay lahaayeen digfeer baan lahayn waxaan lahayn madiinaan lahayn meel walba ardoqaan meel walba hebel meel hebel baa ka muuqdo magacaasna aad iyo aad buu ii dhibaa walaal taariikhda lumayso waxaa ka koowa magacyadanadii la yaqaanay digfeer istaal madiino
maxaan ku dhahaa meeshii hooyooyinku ku dhali jireen oo la yiraahdo Baraandir, meel walba Ortoqaan iyo Gabile iyo Hebelow baa ka mid ah taariikhda waddanka iyo dalka iyo magaceena burburayna taasa ka koow ah, maadaama ayna kala fogeyn meesha aad joogto iyo Madiina Isbitaal Madiino iyo isbitaal Digfeer Ortoqaan loo bixiyey. Maxaa idin sidaas rabtaa inaad ku daysaan mise magacyadii anagu hadda waddankii anigu kuma dhalan xamar, laakiin anoo yar baan tagay high school, baan ku dhigtay dugsi hoosaan ku bilaabay, dhaxaan dhigtay saraan ku bilaabay, anoo weyn baan yaan kasoo tagay waddankii inkastoo burburkii ka hor kasoo tagay, laakiin waddankana uu magac buu lahaa, isbitaalada magac bay lahaayeen, wadooyinkana gaal lahaa, meel walba Ortoqaan iyo Gabarle iyo Hebelo hadda anagu ma garan karno. Marka ilmaad maxaa idinkaga aadan magacyadii taariikhaha lumay sida xawtaaka iyo bay ka mid tahay, marka maxaa idinkaga aadan maadaama aad maartay iyo aad tahay gobolka Baraandir aad hoos joogtidood ka shaqeysid, maxaa idinkaga aadan magacyadaas ma siday u lumeen baa Ortoqaan ah mise waa waxba ka iman doono. Tan kale waxaan leeyahay maxaa la dhahaa Jubaland, Hebelland, waxaas anigu federal waxaas anigu maba aaminsani. Waddanka hal madaxweynuhu lahaan jiray, madaxweynihii gobolka Baraandir hawlihii oo caadiga ah oo sidii dowlad lagu arki jiray ayaan jecnaan lahaa inaad maadaama aad waddankan joogto inaad ka shaqeysaan waddanku uu isbedelo ilaa uu magacyada Ortoqaan la bedelo. Anigu maba iimaanayo waddanka. Asalaamu calaykum. That is the point. ma su'aashan muhiimadda ay leedahay waxaan ka garan karnaa, sida loogu soo celiyaan ka garan karnaa inay aad iyo aad u muhiim tahay. Madaxda dalka Fariin Bare oo ahay u direen muhiimadda ay taariikhda u leedahay, oo ah taariikhda sida ay ahayd iyo sida u qorneyd iyo sida loogu talagalay, ama ha noo xumaato ama ha noo fiicnaato, waa taariikh aan wax ka baranay in sideedu lagu hayo. Fartiintaas caa waxaan u maleynayaa gobolka Baraandir kaliya inaysan gaarin ee dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, inaan taariikhda la bedelin oo taariikhda sideed aan ku hayno. Qof walba meeshuu ka taliyo ama se iskuulka hoos imaado ama isbitaalka hoos imaado in laga feejignaado, sababtoo ah sida hadda ay aad noo weydiiseen oo taariikhdan la bedelayo kale aad uga xanuunsanaysaan, baan waxaan hubaa Soomaali tiro badan oo meel kasta joogta inay ka xanuunsanayso oolaadeenna iyo muxuu ahaay generationada soo socda amase faracyada naga dambeeyana ay taariikh la'aan ku dhacayso. Marka arintaas waa fartiin aad u culus oo meel walba gaari doonto, madaxda Soomaaliyeedna aan jeclaan doono inay insha Allah idinla qaataan. Asalaamu calaykum dhamaantii, waa idin salaame. Roodo Abaayo, soo dhowo horta. Abaayo, laba su'aal aan qabaa Roodo. Mid waxa waaye, waxaan maqlayna ayaamahan in gabdhaha gudoomiyooyinka degmooyinka la dilo markasta. Soo dowladda maxaa uga qorsheysan ammaankiina, especially gabdhaha aad loo dilaa? Atiga waxay ugu dambeysay gabar iyo cunugeed aan u maleynaa. Haa, la dilay. Talabaad Abaayo, oo haddana aada muhiim kugu ah waxa waaye, aniga 2013 aan Soomaaliya tagay, ilmaha iskuullada loogu dhigo taariikhda Soomaaliya lama baro. Taariikhdeena Soomaaliya lama baro, anin imwaalkay dhalan soo wareystay. Calanka heesta calanka ma yaqaaniin. Ilmaha waxaa la baray history carbeed. Haddaa wareysatid carab iyo Hebelow, Sheikh Hebelow iyo Hebelow bin Hebelow bin Xay Hebelow lagaga sheekeynaa. Soo Abaayo, inaa xoogga saartiin ilmaha iskuullada in loogu bilaabo markuu berima la geynaayo ilaa iskuul history-ga Soomaaliya in la baro, taariikhda in la baro ilmaha. Calanka waa muhiim ilmaha, heesta calanka inaynan calankan dad badan usoo dhintay iyo xornimadan. Soo aan labadooda su'aal waa taas. Safiya, aad ayaa u mahadsan tahay. Midda amniga, hotoor gabdhaha gobolka Baraandir ee gudoomiyaasha iyaga waxaa laga rabaa amniga degmooyinkooda inay sugaan. Marka amnigeena in la sugo kaliya ma ahane, annaga ayaa waxayna dul saaran tahay amniga degmooyinka iyo shacabka aan hogaaminayno inaan sugno, Ilaahayna uu nala garab galo insha Allah tacaala. Midan ciyaalka taariikhda, xaqiiqdii fadhiyo badan waan ka qayb galay oo casuumada kala duwan amase isku imaansho badan waa ka qayb galay, laakiinse caawa halkan waxaan kala tagaya waxay tahay fartiin aad u culus oo aad iyo aad u muhiim ah, oo qofkii wadani ah, qofkii qiiro ay qaban karto wax cashar laga qaadan kara ay tahay. Waxyaabaha
مركي قاركود آدن صومالي دمر صومالية تدانا إنا نقضل قادن أي تاي وحي تاي سياسة دمركان قلينا إنا نلوكو قلين كوتو يقصب إنا نقراتسن أو إيه محو آهاي إن داد أجنبي إيه يراهدان أمسهي أدا إيه يراهدان بقول كي بصدن كي كوتو دي دمركا إيه لهايا هالكا سليغي وإن لو قدباء إن dumarka caaw halkan fadhiyo kartida ay sheegteen amase fadhiyo badan aan ka qayb gale aan laga sheegin qaabkaas oo kale dumarka Soomaaliyeed inay u fikirayaan inay ogaato waa madaxda dalka ragga Soomaaliyeedna ay ogaadaan dumarka Soomaaliyeed markii ay qabanayaan position siyaasadeed amase jago siyaasadeed aysan ku iimaanin koota aysan ku iimaanin ay kartidooda ku iimaadaan maadaama caaw su'aalaha aad i weydiinaysaan fadhiyo badan ee la fariisto aan lagu galin doodaheeda taariikh in la bar ciyaalkeena adi aad muhiim u tah waxaan u qaadanayaa waa fartiin kale aad u direysay gobolka Banaadir waa fartiin kale aad u direysay wasaaradda waxbarashada waa fartiin aad u direysid madaxdi qaranka waa fartiin aad u muhiim ah waxaad u hadlaysaa qof kasto oo Soomaali meel kasto u joogo in taariikhda Soomaaliyeed maanta la baro meesha taariikhda nool ku baray oo heesta calanka nool ku baray oo qofka qarannimada iyo wadaninimada dhiga looga talaalo waxay tahay iskuulka iyo yaraanta inuu ku soo koro ayaa lagu baraa eedaabteed ay tahay marka waa fartiin aad u muhiim ah oo aan insha Allah taala qaadan doono madaxdana ay aan rajaynayaa inay la qaataan salaamu alaykum een roodo bay soo dhawow een runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo soo booqato halkan een aniga waxa way waxaan rabaa inaan ku waydiyo isnaad su'aal iskaana comment way tahay su'aalna way iska tahay in horta waxa way waxa la yiraahdo dhacmeed say u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa in anaga reer xamarna waxaan dhahnaa anjeelada he islaam micnihii way horta waa ognahay waxa maanta su'aal kugu soo dhacaysa waxaasa su'aalaha wax la xallin kara hal mar ma ahan laakiin waxay rabtaa alis aadad ogtahay hatta su'aalahaas oo hatta inta ka sii baaran dagtaan adna sii gudbiso ad meel ku qoratan oo ogtahay dadku inay su'aalahaas qabaan wax weyn weey in ana waxaan rabaa inaan ku waydiyo waxa weey caruurta yaryarka qisa yar baa idinka sheekeynaya ana 2016 kii baan tagay xamar waxaan aadnay xafiis meel ahaan tagnay gaariga markaan meelshi dhiganay wiil yar baa nagu soo orday qiyaastii hadan qiyaaso kama badnayn ama 6 sano ama 7 sano waa 6 saac duurki meelahaas gaariga idin dhaqay gaariga idin dhaqay wiilki baa ceyriyo yiri waxba noo dhaqin orda naga tag waxaan ir dhaafa ceyrina maxaa u ceyrinaysa kaal ed in waxaan iri school soo ma aad waa 6 saac school ma jiramiya intuu saas ii fiiriyey laakiin qofkan xagee ka timid camal intuu ii fiiriyey wuxuu yiri lacagta iskoolka ku dhigan lahaa weeye waxaan shaqaysanahay wiilkii wuu dhaqay gaarigii markuu nadiifiyey lacagtii baa la siiyey meeshaan hadda lacag kaashu ma jirto qof walba taleefan baa lagu shubahayaa lacagtii wiilkii yaraa taleefan ma wato number buu noo sheegay waxaan idhi taleefankaagii aawo aabahay baa haysu yiri taleefanka god knows aabiis xataa inuusan magaalada joogin baa iska dhici karta xataa wuu cagacad yahay funaanad ma qabo marka in caruurta saas oo kale ah ani waxaan dhihi lahaa laakiin hadda xaafadaado kale waa la is og yahay xaafadaha dhan caruuraha jooga hadii khasab looga dhigi lahaa caruurta inay iskuulada aadaan inkastoo hadda de school I don't know school dawladda inuu jiro oo free lagu dhigto ma umaleynayo school walba waa lacag marka caruuraha sidaas oo kala ah in loo aruri at least xoog xataa la saaro war degmo kasta almeen hal school xataa laga furo oo ilmuhu dhigtaan xataa waa wax dhan waa la ogyahay laakiin dad baa haysta dad baa meel u furan oo malahan mana ahan hal meel kaliya meel la meeshad saas gaari u soo istaagto waxa kugu soo yaacay 7-8 cunug oo yar yar wada yar yar ah oo daood intaas ka badnayn marka aniga taas un baan ku saaidin lahaa wixii intii badnayd su'aalaha waa intaan qabnay waa isla intii midda kale hal waxo kalaan xasuustay in
isbitaalka anigu caafimaadkan ku jira isbitaalkii Banaadir wuxuu u go'naa hooyo iyo caruur kaliya ogaantay markaan tagay ma tagin ma arkin jis waxaan rabay inaan ogaado le wali ma sidii baa mise waa I don't know inuusan degmadaada ahayn laakiin yeah aad u mahadsantahay laba su'aalo aad u muhiim ah iyo commentskaagaba mid iskuulada maamulka gobolka Banaadir waxay go'aansadeen in degmo walba laga helo hal iskuul oo lacag la'aan ay ku aadaan ciyaalka soo alxamdulillaah waa muxuu ahaa horumar ay ku tilaabsadeen ilaa hadda waxaan ku guuleysanay degmada Gurdhiigle iskuulkii loo yaqaan 15 May inuu maamulka gobolka Banaadir gacantiisa soo galo oo halkaas ay free ku aadayaan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaa degmadeedana inay noqoto degmada ku xigto oo u hesho iskuul lacag la'aan ah oo dadka danyarta ay aadaan inaan uga helno waxa aad u muhiim ah oo aad muxuu ahaay waxyaabaha aan ka qortay kamid ah in ilmaha noocaas oo kale ah ee shaqeynaya aad u jeedid iyagana ma aha qasab kari in looga dhigo ee taas waa heer wasaarad kuliba u baahnaanayso laakiin sa inay noqoto dadka la diiwaan gariyo oo ka faa'iideysan karo iskuulada aan lacag la'aanta ka dhigeyno ilmaha danta yar ee iyo kuwa aad aragtay oo kabaha caseenayo u dadaalaya inay ka shaqeeyaan isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka wali waa lacag la'aan waa qof kasto wuxuu u furayaa aan lacag haysan laakiin saadaad tagtid aad iyo aad u baabacsan yahay wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir uu ku yaalaa waa isbitaalad u baahan in horumar la gaarsiiyo waxa kale oo jira isbitaal cusub oo xamar jajab laga dhisay oo hooyada iyo dhalaanka oo yar damaali la dhahaayo oo dawladda Turkiga ay dhaqaalihiisa bixiso hooyada dhalaanka ugu aan yahay laakiin uu isu wadi waa waan isbitaal aad u casri ah oo sida bay ee tiriyo kale jagabka loogu soo noqonayo Soomaali aan loogu baahnaanin hadii laga shaqeeyo maya wa private duu yahay laakiin waa raqiis bas su'aali waa dhamaadan insha Allah qadra noo soo gabagabeynaysa waxa mahadcelinaya walaashay Roodo gudoomiyaha degmada gobolka Banaadir oo caawa halkan warbixin aad iyo aad u muhiim ah oo qalbiyada gabdhaha meeshan isku yimid iyo waxaan hubaa inta videogan daaban doontaba taabanaysa halkaan nooga soo jeedisay waxaan kala u mahadcelinaa gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Ohio oo halkaan caawa ku soo bandhigay ara muhiim ah oo muujinaysa waxa Soomaali tahay hadii la wada hadlo in la heshiin karo hadii la isu yimaado in la wada hadli karo waxaan caawa halkaan ku hayna hal gabar oo degmada Waaberi gudoomiyaheeda ah oo halkaan noogu timid intaasoo su'aalood ay ayada ku dhaceen su'aashii loo qabay wasaaradda arrimaha gudaha su'aashii loo qabay duqa magaalada su'aashii loo qabay wasaaradda caafimaadka su'aashii loo qabay wasaaradda waxbarashada su'aashii loo qabay su'aalihii laga qabay dastuurka dib u heshiisiin su'aashii laga qabay amniga su'aashii laga qabay taariikhdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhumay inay kulli ay ayada ku soo dhaceen halkaas waxa iga soo baxay in Soomaalidu ay u baahan tahay masuul qof ah oo masuuliyad sheegta oo soo hor fariista oo su'aashii ka dhageysta oo su'aashii la weydiiyo jawaabka bixiya ama isku daya hal gabar ah oo degmada Waabareen intaas su'aalood ku ridin hadii madaxdu ay soo hor fariisto ra'iisul wasaaruhu soo hor fariisto madaxweynuhu soo hor fariisto gudoomiyaha gobolka Banaadirna soo hor fariisto waxaan u maleynayaa inay naga heli lahaayeen macluumaad ay wax ku dhaqaajiyaan marka Roodo waa uga mahadcelinaa shaqadaas badan oo ay qabatay inay halkaan noogu timid oo inala wadaagtay waxa caawa halkaan ka cad in gabdhaha Soomaaliyeed weligoodba taariikhda ay ka mid ahaayeen oo taariikhda Soomaaliyeed ayaga ay ku dahaarnaayeen caawa halkaan waxaa la dalbaday taaladii xawtaag in la keeno runtii waxyaalo waaweyn ayaa caawa meeshan ka dhacay waxaan leeyahay marka gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii muujiyay wax qabad sababtan u leeyahayna waxay tahay Roodca waxay noo sheegtay inuu shan gabdhood
ay ka mid yihiin dadka ee gobolka Banaadir gudoomiyasha ka ah oo xaafada waliba muhiim ah xaafadii xawtaha ku taalay inay gabar taaladii xawtaha ku taalay inay gabar joogto inaan gabadhaas fariintii u diri karno inay gabar degmada Waabari degmo weyn oo muhiim ah shaqo aad u badan qabtay gabdhahaas oo dhan inay asaga maamulkiisa hoos yimaadaan inuu asagu magacaabay inuu la shaqeyn fiican la leeyahay sida aniga ii muuqata oo kalsooni ku qabaan maxaa yeelay hadayna kalsooni ku qabin intaas shaqaal lama qabteen roodo intaas hawl nooma sheegteen wax qabadka iyo maamulka korbu ka soo fulaa waxaan garan karnaa magaalada Muqdisho markii laga hadlacaa inuu qof walba la laabkacay qiiro waa magaaladeedii waa meesheedii aniga iska leh ama Muqdishaawi hala dhaho siday u sheegtay walaashi roodaba oo haayeen waa la dhigi karaa reeks maayood waa la dhahaa reebaydha baa la dhahaa reer meel walbaan isdhahnaa waxay ila tahay markii laga hadlay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir in ay qalbiyada iyo maskaxda dadka Soomaalida ah kulli ay soo galiso dib heshiisiin waa mas madaxa laga dilay dhahdaa gabdhihii oo hadlay waxay dhahayn Maryan oo kale madaxeenni waa Muqdisho Muqdisho waa caloosheenni qof walba caloosha xanuunaysa markuu Muqdisho maqlo qof kasto Soomaali ah Muqdisho waa magaaladiisi qofkan arkin iyo qofki arkayba Soomaaliya hadda gabdhuhu waxay kulli ka dhawaajinayaan Soomaaliya geeska gees Soomaalidu waa isku mid xoogaa yar waxaan dib ugu celinayaa Raas Caseer Raas Gambooni ma aha waa Raas Caseer ilaa Seylac Raas Gambooni way ka soo sukay saar Seylac marka dhinacaas waxaan noogu xigtay Seylac oo Jabuuti ku dhagan dhinacaana waa Raas Gambooni marka waa Raas Gambooni tu Seylac dadka Soomaalidu waa wada leey waxa caasimada loogu celcelinayaa oo sensitivity-ga ay Maryan sheegtay ama xoogaa loogu xumaanaya qof markuu Muqdishaawi dhaho adiga miyaa kaligaa leh loo dhahaya waxa weeyaan waa caasimadii dalka qof walba wuxuu dareemayaa inuu qaybteeda leeyahay laakiin waxaan meesha ka maqneyn Soomaalidu inay dalka wada leedahay ninka Muqdisho jooga inuu garoowana leeyahay ninka Muqdisho jooga inuu Kismaayo leeyahay inuu Baydhabo leeyahay inuu xaq u leeyahay ayadaba inuu xuquuqdiisa ka doonto inaan Muqdisho kaliya ka doodna ma ah waa inaan hoos uga soo degnaa waa inaan muujinaa dalka waa wada leena waa kala yacnay waa kala cararnay burbur baan ugu dhacay shisheeyaan naga faa'iideystay waan la soo kala dhexgalay qori dablaha la isugu keen dhiibay caasimadii baan isugu imaan weynay kaliya taasa dhacday macnaheedu ma aha in ninka Muqdisho lehna uu Muqdisho ku kooban yahay Muqdisho u dhashay iyo ka dhashay iyo midna ma jirto Soomaali markaa tahay Soomaaliyad u dhalatay waa maxay dhalashadaadu what is your nationality su'aal what is your nationality Soomaali ma dhahay aniga nationality-geyga waa Muqdishaawi ma dhahay qofka hadda Muqdisho degan waa reer Muqdisho roodo waxay caawa noo sheegtay in degmada Waabari iyo degmooyinka kalaba dhalinyaradii loo ogolaaday inay ka shaqo galaan inaan qabiil lagu qaybinayn inay degmada degan yihiin kaliya in la soo qeexayo laga daba tagayo loo dirayo dadka degmada ku nool oo dadka kale yaqaana qofkaasu ma degan yahay degmada gobolka degmada Waabari haa waa degan yahay shaqada waa la siinayaa Muqdishaawigi iyo Garowaygi iyo Hargeysaawigi iyo xagee ka baxeen waxa idin sheegaya iyo Baydhabo iyo meel walba dalka waa wada leenahay Muqdisho kaliya hadaan usha saarno qofkii tabaya inuu kaliis reer Muqdisho yahay hadda kaliis reer Muqdisho si noqonaya laakiin qofkaasna waa inuu reer Garowana noqdaa aniga waxaan ku talinayaa markii Muqdisho laga hadlo dadku waxay dareemayaan dib u heshiisiin Muqdisho waa caasimadeenni waa calooshii dalkeena waa quruxdii dalkeena waa sharaftii dalkeena iyo dadkeena eerboorradeena iyo badeena iyo birigeena iyo meelaha ugu qurux badnaayeen baa ku yaala sidaasaan ugu dhaganaanaynaa laakiin waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool for example oo waligiis Muqdisho ka bixin oo dagaal shisheeye dhacay oo Muqdisho iska joogay oo waxaad ogeydeen oo dagaalkii sokeeye oo maaragtay Soomaalidu islaysay Muqdisho wax badan baa ku dhacay qof bay waxaas oo dhan ka korkiisa ku dhaceen oo 28 sano aan dalka ka bixin 28 sano aan ka bixin waxaana loo sheegay inay meeshaan magaaladiisi tahay inuu Muqdisho leeyahay inuu Muqdisho degan yahay qofkii ka baxay waa horu ka baxay qofkii soo noqdo hadduu soo noqdo asaga culays buu ku yahay qofka waxaa loo baahan yahay in loo sheego inuu Garoow iska leeyahay inuu Kismaayo iska leeyahay inuu Baydhabo iska leeyahay
inu bar dheer iska leeyahay inuu meel walba leeyahay sidaas daraaddeed dib u heshiisiinta Muqdisho way ka bilaabanaysaa kuma dhamaato waxaan dhex yaalay meeshan isku haysanay waxaan ku kala careysanahay Muqdisho kaliya ma aha Muqdisho waa caasimadeena laakiin waxa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah siduu Muqdisho u jecel yahay han gurigan ku dhashay oo Muqdisho ugu yaal iskoolkayga oo Muqdisho ugu yaal taariikhdeena aan u dooleyno iskoolaadka magacyadoodii la bedelay inaan la soo celiyo aan u dooneyno gabadhan aan su'aalad badan u saarin ayaa waxa loo baahan yahay inaan kulligeen mas'uuliyad iska saarno kulligeen inaan wada leenahay xuquuqda taala raas casir ilaa iyo waxaan dhila saylac ilaa iyo raas kanbooni wada taal xuquuqdas oo shisheeye ku yahay duulan oo dakadaheeda dad doonayaan inay dhistaan lacago wataan marka Muqdisho kaliya lagu mashquulsan yahay badi boosaaso nimba doonaya wata lacag badan oo dirham wata inuu dhisto doonaya qofka Muqdisho joogo ma daafacaysid miya ma Muqdisho kaliya ilaali lagu yiri ma Muqdisho kaliya ka xanaaq lagu yiri hadii walaalkaaga kala yimaad qofka jooga Muqdisho hadii dakada boosaasan nin kale diinaar la soo dego waa inuu ka xanaaqa waa magaaladiisi halkan United States of America waan u dhaarana waa wadankeenii carruurteenu way ku dhasheen Alaska ilaa iyo Washington DC ilaa iyo California ilaa iyo Florida waa la wada leeyahay maalinka tartaad u guureysa marka Soomaalida reality-geedu waxa weeye kala xirxirnaantaanu inayna macna sameeyneen hadalkaas dhan waxaan ugu danleeyaa oo ku soo koobayaa anigoo aad iyo aad ugu faraxsan oo uga qiiraysan wixii gabdhaha caawa ay halkan ku soo bandhigeen siday dalkooda iyo dadkooda uga naxayaan siday magaalada Muqdisho qof walba u caloosheeda ugu hayo in gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabit waa nin dhalinyara oo aad iyo aad aan hadeer isleenahay waxqabadkiisa kulliiba uu muuqda inuu tusaale u noqdo gobolada kale oo Soomaaliyeed dowlad goboleedkii iyo waxay ahaydba dadku waa ka dhergsan yahay inaanan rabin waa is ognahay marka waxaan u direynaa mudane Taabit Roodo anagoo caawa maarta halkan adiga kula fadhina fariintan ku gaarsiineynaan waxay tahay horta taageeradan u haynay gobolka Banaadir khaasatan degmada Waabari caawa halkan waa ka sheegnay laakiin waxaan idin ka rabnaa exchange-geedii waxqabadkeedii wax walba halada lahayn kaliya lama rabo gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid waxaad naga gaarsiisaa hambalyo shaqada uu hayo gabdhaha uu magacaabay oo shanta ah aad baan ugu faraxsanahay sida uu shaqo geliyo gabdhaha uu shaqeeyo oo gabdhaha su'aalahoodii waxa ka mid ah nabadgelyada gabdhahaas yaa sugaaya gabdhaha khaas in loo ilaaliyo waxaa tiri anagu anagaaba nalaga rabaa inaan nabad sugno anaga teena lama sugo karo waxaan leeyahay waa sax statementigaas laakiin haddana waxaan leeyahay in gabdhaha gaar looga dadaalo waan fareyna waxaan fareynaa inuu gabdho badan ka wada dhigo degmooyinka ka dhigo waa ku dhiirinayaa hadalkaas ilaa lix degmo kale in gabdho kale laga dhigo waay sababtoo ah hal gabar kaligeed waxay martay rag intay hal gabar u imaadaan oo caawa warqad siixaan inay gadaayaan ambulance inay gadaayaan oo intaanu dhin ilaa caawa 12 o'clock halkan u fadhiyaan ragga iskugu ma yimaada iyagoo qabiil iyo been ka hadlin iyo waxaan jirin oo aan laba ka mid ah isdagaalin oo laba ka mid ah la kala celin ma dhacdo marka Taabid waad u sheegaysaa aniga madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor markuu halkaan noogu yimid waa u sheegay gabdhaha soo bad khayrka badanahay ayaan ku iri marka gabdhaha gobolka Banaadir magaalada degmooyinkiisa ka mid ah hala soo badiyo magaalooyinka kalena way ku dayin doonaan dadka gobolada kale iyo degmooyinka kale fadhiya way ku dayin doonaan wixii Muqdisho laga sameeyaa meelaha kalena laga sameyn doonaa waxaan ku leenahay adoo fariintaas xambaarsan culayskeeda iska leh mar labaad soo dhawow Ilaahay ha kula garab galo shaqadaada gabdhahan oo dhan mar labaad waa u mahadcelinaa waqti dambe inagu noqotay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh